ala soo dhawaada ala soo dhawaada wanaaga go'ay khadka go'ay soo dhawaada meel kasta aad joogtiin soo dhawaada boqortooyo wanaaga go'ay insha allah waan kusoo noqonnay mar labaad qadaadweynti baad ina cawriday moogtay qadaadweynti baa ina cawriday marka soo dhawaada waan kusoo noqonnay mar labaad fiidiyoguna maanta wuxuu mudaynayaa ama liftan aan ku jirnaa maanta wuxuu mudaynayaa dhammaan fiidiyoguna maanta wuxuu mudaynayaa dhammaan boqortooyada dhalinyarta reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan cadowgooda inay isku meel ugu soo wada jeestaan cadowgooda inay isku meel ugu soo wada jeestaan dadkan har iyo habeen doon ducaynayno dadkan lagu ducaynayo mashaajidada daar geysada lagu ducaynayo ilaa ilaahu dhibaato ka saar ilaahu dhibaato haysta ilaahu dhibaato haystada anu leenay dhibaatada aan uga ducaynayno iyakuna intaa waxay wadaan fajibay wadaan inaka fajin inanka dhexdiina ayay wadaan marka qof kasta waan ku soo dhaweynayaa aad baa ku salaamayaa daar farxana walaal de soo dhawow marka qof kasta oo reer Soomaaliland waxaan leeyahay ku soo dhawow fiidiyow kasta oo aan soo dubnana hala shar gareeyo walaalayaal soo taagta tilow iminkan ayaa soo qabta kuma diyaara qofkeeba diyaara oo ka hadlaya haduu alla idinka leeyahay qadiyadiisa ka hadlaya mulka soo dhawaay walaal sugan kusoo qabte gabo walaal waan kusoo qabtay gabo dhammaantii waan soo qabanayaa boqortooyo dhammaantii waan soo qabanayaa fiidiyogan ilaa caawin wadaynaa ilaa intayn daalayno ilaa intuu gaadhayo qof kastoo reer Soomaalilana mulkaayad waad qaban weyday sug waan kaa dhigay sug ilantan baynu qabanaynaa kale ilantan kalen soo qabanaynaa sug igraanay qabo ima khadka idinka xun maxaa siya khadka talo idinka xun dadkan soo qabanaya mara dee khadka ka xunba aad baa ku salaamay walaal sucaaday salaam sig dadka halkan igu jiraan soo qabanayaaba orodka jamhuuriyadda barakaysan baynu soo qaban doonaa insha allah abdullahi kariim waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal hooda sooraan soo dhow walaal hooday gabo gabo war orod koo qabo dee iskadaa war aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaad ba waan salaamayaa cadowgeena waa mid cadowgeena inay meel ugu soo wada jeesina weeyo khadar ibnu maxamed khadar ibnu maxamed miyaa seexatay walaal seexo weeye habeen fiican waaye walaalo habeen fiican walaalo aad baan ku salaamaya walaalo ibnu maxamed aad baan ku salaamaya aad baan ku salaamaya maxamed maniu aad baan ku salaamaya bilan bay soo qabanaa si bilan baa tribal soo qabe bilan ay qaba bal waaye timekan ku yar waa la qabo imise waxaan le marbana soo qabo tala waa qadaadweyntii qadaadweynta baa tala ina waalays nimcay aad baa ku salaamaya walaal soo dhawow alla shargariya fideoga alla shargariya meel kasta aad joogtiin daala shargariya fideoga Soomaaliland waa mid weeye inaanu kala qaybsanno maaha maanta saddexda xusbi inaanu kala qaybsanno maaha inaanu iska ilaalino weeye cadowgiina waynaan cadowgiina iska ilaalino cadowgiina waynaan iska ilaalino doorasho xalaal ayaanu gelaynaa doorasho xalaal ayaynu gelaynaa inaanu iska ilaalino cadowgiina weeye aad baan idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtiin waa idin salaamay boqortooyo meel kasto aad joogtiin waan salaamay si qof qof baan idin soo qabanayaa talab yaa soo qabtaa iminkaas war waad riyoonaysaa hal walaal adigu iska taga meeshana wa cambuulo ma hayno cambuulo walaal da ku cunimayno cambuulo da ku cunimayno eeg shalay toole qadaadweynta waxay soo duubeen toban yaro qof oo xayraamiina oo laga keenay kaam ku yaala magaalada ilaa dhadhaab ee degla kiinya tobankaa qof ee laga keenay magaalada dee bilana waa iska ciyaareysa walaal bilana ciyaar baad wadaan anaguna ciyaar ma rabno toban qof oo looga keenay magaalada la yidhaaho dhadhaab oo qoxontiya oo baraka ciyaara ayaa cambuulo loo qaaday tobankii qofaa fideo dee laga soo duubay kulaha bartan waxaanu ka taageerinaa aadan ciro orta aadan cirorta waayo aadan cirorta miyaa taqaanin aadan cirorta ma taqaanin ninka la yidhaha aadan ciro waayo anu aadan cirada ma aqaano
يا عثمان الرجل من نوع هذه دي تاجري مؤتي يا هلا هلا والله والله دول لكم مغليه ولا السلام عليكم وانت سلام بخير وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والله نكون هذا بكل سلامنا لحد لحد لو هذا اجل ما انت ولا ريقه قبل دكتور والله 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 الفيديو قاعد قاعد بان وحم هاي انا كلمه تاجر ودني ما تاجر لكن اد بو اي غبي اد بان وحم هاي ودينا وحسبيغي كلمه وحسبيغي ود وحسبيغي ودن كي ما جوجن ما جوجن قلب حماد ريس سومالون نو ابورتن قداد وين تبا بونتي نغا هشاي نغا داي ولا واحد ودان ayaan leeyahay si fiican baa ku maqlay walaal walaal ma maqashaa ha ha si fiican baa walaal ku maqlaa walaal anaga hadaan qurba joogta reer Soomaaliland maskaxda leenaga dileen anaga soo inta reer Soomaaliland cada qaadatayaasha ee fiidiyowyadan faafinaysa si waan buu ololuna ugu socda si waan bay hawsha u socota please fiidiyow in qof kasto soo dhigayo ka saar Soomaalna waa wolof walaalaynu nahay saddexda nimba waa adeerada naga daaya dibka please ma sha Allah war wad maqlaysan wariyaha wad maqlaysan fiidiyo ugu ala shargareeyo dhamaantiin meel kasta joogtiin wallahi wallahi walaalo billahi oo talaay waxan ka xumahay dibkii ya qaxarka adeerada iyo weyasha iyo dadkayga uma dheer esana buu maratay in maanta waxba yahay laga soo qaado oo habar habar loo isku cuno aad baan wax xumahay xisbiyada dadna waa qabyaaladaystayaal weena walaalayaan anaga That's true war runta walaal kullu go qabiil baa wax ku wada rabaa ilaahay ki fiican anaga noo dooro waanu dhimanana wadan reer Soomaalannahay ilaahay noo dooro ki inoo khayroon wallahi walaal aan ma hadli karay wallahi aad baa u qiirooday dadkeena ma maskaxda walaal naga dilay waxbaana waxba ahayn doorashadeena laga xun yahay horumarkeena laga xun yahay mise afar inaan arinta la soo kireystaa la leeyahay عبد الرحمن بقى تاجره يعني عبد الرحمن بقى مقدشو وصل عبد الرحمن مقدشو ما صعده الى انت سيده واحد ليس وينه وهي تاجرسن مجاهد مصبحي كل 100 تاجرسن لكن ما انت وحينا ان المدوغنو اين ربنا ما انت دمان رير سوماليان فيديو جون ديشر غريا ادو سوماليان سكمل انو سو جيستا ما انت منين ددكي ما انت ان كلا قيب قيبسين منين ولا لاني 10 جير بان شير غريا في فيديو جو دو جير بان شير غريا وحن جعل اصحابتي درير كل 100 انو غادو باقنو good baad ma asan tawra anu kale ma fod ma bixineen anay kale ma fod ma bixineen laakiin afkan wax ka taare taageeray niyad afkan niyadina ma aha ina facebook ka caytamno wa sida saddexda nimba waa nimankeeni waa madaxdeeni hala daayacayd ha laga daayni walaal xisbiga taageerto qoon yar u cade ugu hanbaliye naga dhaafacad cayda ma qaybsano Soomaaliland ma qaybsato habaraabar ma qaybsanto sax qadaad weyn waxaan leeyahay anagu dibka nid ku dhacay kuma faraxsanina aad baan waxaan nahay qadaad weyn naga taay mashquulsha faqashtayna biga Soomaaliya way socdaasha ma sha Allah tareen dar bay saaranta tareen goor markay saaranta amaan la siiyo please qadaad weyn iyo qadun weyn ilmo qadun qalaad nadaaya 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 Soomaaliya wallahi wallahi bila walaal ilaa soo wan ilmayna because meesh halkeen oo maraysay halkeen la socotay sida dibna lagu soo celinayo aan ismidahay laba islaam ma wallahi waruntaa laba islaam ma Soomaali wallof siray waadeerkay Cabdiraxmaan waadeerkay Muuse waadeerkay good en Faisal waadeerkay kulliba waadeeraday ki helana waa waxan baleenaya wallof talee asxaabta kalena walaalo waxan siinaya Janis aad baan idii salaamaya faqashtay qadaad weynta iyo qulun qadaadka iyo jayartu wana dhaafaan anaga يقول يا حار اينه ورنيو كان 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 waska hormarkaynu saaranahay hormarka saas ha loogu dadaalo xisbiyada si fiican baa hawshina ugu socota muqdisho waxa laga soo abaabulayaa say doorashada caalamka indhuu caalamka dhan indhuu ku hayaan u fail garoob lahayd laakiin ma fail garoobayso wallahi aanu milan baa u taagan good another good walaalad baan idii salaamayaa asxaabta kalena waxaan u maleeynaa waan ku dheeraada waan qiirooday janis baan siinayaa Soomaaliland guul saddexda xisbiga qolamba guul aad baan u salaamayaa
One love, sir, so madam, Ilaysa, I don't know how Kaka Gai or Lalo, at Bunkusalame. Guliyo gubni miyaar guliyo gubni anaga arda wax salaamina haye walaal salaamu allah haye walaal haye haye ma sha allah billahi fi warinanta soo haasay wad maqleysaan in naga daayo wariyadeen yararkiina taageerinimada imi ka bartay ama kulmiye taageero igata qabil qaran baadi deeqe igata ma sha allah ma sha allah sawtu rahma sawtu rahma فلالك قبل نغير علي ورواد مغليسان واد مغليسان درير سوميلون ميلك استاد جوتين واد مغليسان فيديو قد دالا شرق وعا قدام بيسا قدادوين بعد قداد والعلا بينا هاي درير سوميلون ميلك استاد جوتين والعلا ينا هاي عدوين وامد دورو شاكي شاني تمان عشاد دينا واحد داي تدكا انا نسكي قبل نووي سوما يا بسم الله الرحمن الرحيم وين دلك واحد دوين اسكي قبونو دغداد وين تيي كنغرا دورياره ان اسكي قبونو وين درير سوماليلان سنسم علي سماركي من مقليسي سنسم يا ادوك لكن ولي وحاب ادوك لكن وحما ما برن برن ماين يا ادوك ولي وحما ما برن برن ماين لكن انت سعادي بوا كسا دوبرت alla shergreyo alla shergreyo bogorto yalla shergreyo meel kasto aad joogtiin fiidiyowgan shergreya gaarsiiyey tamaan u madreer Soomaaliland meel kasto ay joogto inaan gaarsiino weeyo ya baacu wabal qorso ka warde meesu bullaan ma kan kule bullaan FIFA wagu dramba ya wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh asli wa raadiya baan ku saamaya soo qabsan ninkii raadaw Sofiya Moudibi Sofiyan Sofiyan oo qabsan qabsan kamarada dhamaan reer Soomaaliland dhalinyarta meel kasto ay joogaan ni video ugu horaad buu fiicnaa dad badan bayna daawanayay oo naga gooyay laakiin insha Allah bismillah kariim kana dad badan baad daawan doona Sofiyan oo qabo dabobal wargabta demokraadka aad inga xumtalo maxay ka siya aad baan ku salaamayaa inde walaalo aad baan ku salaamayaa Sofiyan oo adiga xalka xun ya meel kasto aad joogtiin reer Soomaaliland oo aad ugu waa mid aad ugiina boqorka ma soo qabsanaysa soo qabsan bal boqorka u sii bal boqorka boqorka beeshan u dibiyo bal soo qabsan bal boqorka beeshan ha waxa laga hadlayo in ma oga moogti dadkan qadaad weyn tuu dabba iska soo dhayaan dabba iska soo dhanayaan ambulance in la qaybinayo fudiyan walaal kuma qalayaa ay soo dhawu maxaysa adoo soo koobaya adoo soo koobaya in waxaad nikula wadaagaysi maxaad nikula wadaagaysaa mudane soo dhawu waxa la wadaagay mar kale waan ku salaamay horta aad iyo aad baan sidoo kale waan ku salaamay iyo horta aad ugu Soomaaliland uu batay xamarna faraheeniba soo gashay moogtay munka waxay ka hadlaysaa in waxaan taageernay isla maqlayna iyo qaar la meel ka soo guray inta cambuulo ka dirgeen leh waxaan taageersanayaan Cabdiraxmaan Cirro walaal Cabdiraxmaan Cirro kuma yaqaan badan ka bax yaa ku raaha xamar weyn daba dhigata waxaan ku sii magaramaynaa anagoo imka marina mooyaan good anigu waxaan doonayaa in hadda in nuclear sameeyo karbaad inuu xubin nuclear ku dhufanay adoo kor u yara hadlaya adoo walaal kor u yara hadlaya in boqorkaan faarax codkaaga aad la maqlo kor u yara hadal ha inaadeer iminka ma maqlayaan good good ah iminka waa good way arkaantaan ku hayay qadaad weyn aad baan u cambaaran in cambaaran inaba caadeen baan dusha uga tuuraya min nabi nabi caadeen waliba tiir heer burca ah tiir heer burca dusha kaga dhufanaya baad taas waliba aad ku roshada
haaniyo warniyo niman ka maxaa laga yeelaya horta anigu wadankeeni waar bur ay dhex joogana hargeysa dhex joogana halkan ay waxay ka leeyeen Soomaali weyn one loft taas ka hayaan aan la yaabay ba anigu qaar ban xalay dhig ku gali gaariba adoo ku hadlaya afka xisbiga kulmiye maxaad leedahay arrinka fiidiyowga yar ee la soo duubay maxaad leedahay mar la leeyahay kulmiye ka dambeeya marna wadane baa ka dambeeya maxaad leedahay suldaan anigu de arrinkaas waxaan ka oranayaa waxaan ka oranayaa niyo nimankaas horta inaad yar iyaga isku isu abaabulay baan anigu leeyahay cidina kama dambeyso wadanina kama dambeeyo kulmiyena kama dambeeyo good laakiin waxaan aan u malaynayaa nimankaasi inay unbay kasoo horjeedaan un adigu Somaliland iyo cado innaga inagu socoto un weeye waxay inoo soo aflagaadeen inay faraha ula soo galayaan xisbiyadeena saddexda xisbi waa Somalilander muuse hadduu qabsadana waa Somalilander waa xisbi qaran cir hadduu qabsada waa lamid wicid hadduu qabsada waa lamid nimankaas haynaga hadhaan waxaan leenahay annagu haddaan reer kulmiyanahay warniya waxaas aad sheegay aad leedihiin xamar xamar ay aad leedihiin Soomaali weyn buu mid ka dhigayaa wuxuu mid ka dhigayaa ma jiro ma jirowuxuu mid ka dhigayaa ma jira Somaliland qadiyadeeda ma xukumaan afar nin oo wasiira iyo madaxweyne ma xukumaan waxa xukuma shacabka ayaa ay ka go'aa go'aanku soomaaliyana beri horaanu ka tirsanay adeer reyaal naga daaya oo naga hadho oo noo hambalyeeyo deenno hambalyeeyo xaasidnimada nagala daba hadhaan leh good waa si wanaagsan waaye boqorka waanu ku salaamaynaa dhammaanteeda waan ku salaamaynaa meel kasto aan joogno dadka inagu badan qof kastaba aad baan ku salaamaynaa boqorkaan baan hay sax ayee war wad maqlaysaan maanta video ugan ama live tan maanta waxaa ku bahoway dhammaan taageerayaasha in Somaliland ama taageeran wadani ama kulmiye ama wicid mid kaliya ay madaxtooyadu nin kaliya tay qaata eeg madaxtooyadu deen kaliya tay qaata gafur culustu yee naga faa'iideysan gafur culusta dadad weynta ilma maala yaani ilma gudan gadaad dadkaas yee naga faa'iideysan inaan iska ilaalino weeye cadawgeena waa mid weeye deer hadaan nahay dhalinyarta reer Soomaaliland videogan ta shargareeya alla shargareeya videogan shargareeya gaarsiiyo qof kasto walaalka muwaadin kasto oo reer Soomaaliland alla gaarsiiyo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay fiidiyowga yar ee lasoo duubay aan geedka gaadhsaneyn annaga wuxuu ka qaadayaa ma jirto Soomaaliland waa qaran jira weeye dad ninka aaminsan ciraaq ku geynaya magaalada dan muqdisho alaaba ahaan yarba adiga ahaan yar ciro waa keligii aad 5 milyan oo qof ma geyn kara ciro magaalada dan muqdisho xitaa gaadhu qaaday xitaa ma helayo gaadhu xitaa u qaada xitaa ma helayo waxaan soo qabanayaa iminka ninka la yidhaaho Sufyaan ka Sufyaan oo nimaha ka qaldan dhowr jeer bandhig soo qabtay bal qabso walaal Sufyaan marag taymi ka dhamaan adiga iyo dhamaan shicibka reer Soomaaliland ba iyo soo koobayaayo in yar baan idinku darsanaya waxaan leeyahay sida nagu darsan la sheegteen fiidiyoga yare la soo dhigay social media waa inaynu meel ugu saasaa oo aynaan waxa dhigisan ta kalaan ku daryana waxa weeyaan de haddii ay waxa dhahaan cir waa shaqsiyo dee Soomaaliland oo dhan sidiina kana sheegay ma qaadi karo oo dee xamar deynama geyn karo dee midaynta la sheegayaana dee ciro iyo muuse faysaltoonna inama ka hayn karaan shicibkeenna baawarka leh innagaa goosanay waxaan innagaa u talina odayaashiina markaa hoggaanku been oo hayaane meel layna geyn maayaan oo meel laynagu dari maayaan laakiin waxaan ku wada darmayarada in ay maanta isku duubnaadaan oo wadankooda ilaashadaan oo isjeclaadaan oo gamcaas qabsadaan qof kastaaba xisbuu taageeraa xisbigiisa isagoo taageeray akhlaaq wanaagsan iyo ixtiraam wadankan la ilaaliyo wax ka socda maanta oo la aaduf ballaaran yurub kama dhacaan waxaasu intaasoo qof oo meel u soo baxda kama dhacaan ilaahay baa ina siiyay nimcadaas waxaan leenahay weyn rasiin la shaqeynaa islaalina wadankeena hooyooyinka ilaaliyay ciyaalka ama xuseen waa ku xijisinaya walaalaysu hay marka waxaan kaga baxayaa un the one love Somaliland aan isku dubnaano cadawgeenana meel ugu soo wajaysano qof kasta oo social media isticmaala oo iyo qof kasta wadanka ugaaba weyn wadanka ilaashano intaasan wax ku nahay iyo nabadgelyada
xisbiga u cid baa taageera dee waxaan leeyahay one love waa iskuwada mid xisbiyada oo dhan kii soo baxaba waxa weeyaan wakiinii aadna weydii salaam iyo dhammaantiin laakiin aynu iska ilaalina cadowga cadow fara badan baan leenahay oo harra inaga xiga oo aada u fara badan dee aynu gamcaha isku dubnaano aad baydii salaamaya saxib dhammaantiinba maasha allah maasha allah maasha allah waa kuwa dhallinyartii yaryareed ee reer somaliland ee cadliga saliimka lahayd aad iyo aad baan ii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inantanbay ku xigi doontay aan u dhiibinaa waxa w dhallinyarta ugu quruda badan dee reer somaliland meel kasta aad joogtiin waa in salaamaya cadowgiina waa meel cadowgiina meel dee ugu soo jeesta sugihantaasi iminkana aynu iyadana u dhiibinaa rayigeeda iyadana waddaa ka dhibato ya halo walaal ku maqlaya asalaamu calaykum walaala waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal kusoo dhawo barnaamijka walaal maxaadna kala qayb qaadanaysa walaal maanta walaal marka hore aad baan idin salaamayaa dhallinyarada reer somaliland meel walbay joogaan taladan ku darsanayaana waxay tahay dadkan wax soo duubaya ama wax samaynaya ciro waa nin somalilander ah dalkiisuna u istaagayaa waxna u qabanayaa so xamarna uma socda meel kalena uma socdo shalayba dowladda waa kii ka tirsanaayo wuu geyn laha maogte marka propagandadan iyo waxaan ummadda iska horgeynaya inay iska daayaan dadkan shacabka reer somalilandna inay isku duubnaadaan oo xisbigii soo baxaa wadanta iyo dalkunba u taagan yahay la garab istaago especially dhallinyarada yaan layska shakiy inoo loo dhan dee kani waa kan iyo halkan u noo wadaayo cid meel u wadaa ma jirto qof walba oo u taagan maanta dowladda somalilan muqadas waxay ka tahay somalilan horumarkeeda sax marka aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa kii yimaadaba anigu waxaan taageersanahay xisbiga wadani laakiin kii yimaadaba dee dalka iyo dadkun baan kula xisaabtamaynaa mas-uuliyaddiisana aynu saarayna ummadanina maaha ummad maanta dee shalay timid oo sidan dagolad goboleedyadan iyo waxaan yaryaree jira ay yihiin waa dowlad jirtay intii soomaaliya ay dhibaataysanayd oo dhan bay taagnayd maaha wax shalay yimid oo dee khalkhalgelaya ama laga cabsanaya ama wuxuun ku dhacayaan marka bliis waxaan idinka codsanayaa inaad isku duubnaataan hal qofna ahaataan dowladdana garab istaagtaan tay doontaba ha noqotee mabda ayaguna uu ahaado jiritaanka somalilan maasha allah good point walaalo haya walaalo asalaamu calaykum war waad maqlaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadkiina soo qoraya meeshaa soo qoraya soo qoraya soomaaliya soo qoraya dadkiina soo qoraya soomaaliya iyo puntland dee soo qorayo orda guryuhu hooyadiin qabta meeshan lagama yaqaano soomaaliya iyo puntland dee hadde lagama yaqaano xaafadihii hooyadiin qabta orda meelaha ilaahay dhacan buuradda u doonta dabka ka yardhacay ordabkainoo geliye dhammaantiin walaa soo qabanayaa meel kasta aad joogtiin rayigiina ad maanta ka wada dhiibanaysaan rayigiina ayaad maanta ka wada dhiibanaysaan midhaa dee cambuulay moodayaan cambuulay moodayaan deenan qaybinayna moogta warar inaga cambuulo mucuno wallahi bay naga taro ku dhaarta dee dhammaantiin waa ladin soo qabanayaa calaa qof qofka sareygiisa waan u dhiibaynaa dadka maanta waxaan tusaynaa inaynu nahay one love inaan one love nahay baan dadka tusaynaa maanta aadan baan soo qabanayaa aadanow soo qaba kusoo dhawow suldaan soo dhawow bal wax noo sheeg soo dhawow suldaan soo dhawow qabo aadanow qabo asalaamu calaykum ilyaas waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aadan aad iyo aad baan ku salaaminaa soo dhawow walaala ma waadin guddoomiye aad iyo aad baan ku salaamaaday iyo ummadda sharafta leh ee somaliland ee halkan ku jirtada good salaata islaamkan igu salaamay inaan anugu magacaygu waa cadlaan nin somaliland daraan ahay xusbigaygu waa kulmiye laakiin somaliland waa one love waa isku mid waa sax waa sidaa one love alla shargareeyo dhammaan inta shargareeya meel kasta aad joogtiin dad ruyadda ayaa la shargareeyo cadnaan markaa maxaadna kala qayb qaadanaysaa ka waran fiidiyo yaraa la wareegiyaleyin wadani baa ka dambeeyey mara kulmiye inaa waxuu ka dambeeyey mala cabdiraxmaan cirno waa nin somalilandira weligii aalihiin u ahaa wuuna ahaan doonaa
hoggaanka talada wadanka iyo wax walba xaq buu noogu leeyahay waa suldaankaygii wuxuu nayraa baa nagu goonaa inamadii raanaga naguga diri karaan miyo nin somalilandra tootri naguga diri karaan sidooday nimoodayaan inaan iscunno in laysu keen diro inagu waxaa waynu ka kornay horena waynu geyin iminkana ma geyno like bad wanted like wallahi ina kawda andu saaray caqligooda ah caqliga daayir carash uu baa ayaga iscuno waraabuutay dadka kale moodeey la mid yihiin oo waraabuun baa markuu wax qabsaday isugu yeedha moogta good awada cuna marka anagu dadka waraalina nihiin cirowo odaygii faysalwo odaygii muusewo odaygii ummadda soomaaliland ayaga ku soo xiniya beelo waxaan ku tabcay oo xusbiyadan iyo dimuqraadiyadan iyo waddankan dhistay wax dheer ku burburay iyo wax dad afar calcawrano meel soo fadhiyo toodiiba dabadoodiiba astrogar hooyadiiba dhimana soo muqdisho ku dhimana soo markaa soo argeysiyay dadkan horumaraya xusbada iyo cay iyo kaadlaya ayuu isnacsii leeyay hooyadaa soo astur baan u leenahay horta markaad hooyada iyo habliiba soo asturteed as dabadaada qarsato nalahaamison aamison iyo ciidamada afrikaanka ka kiciista habliyuhu dabada dawr ruxayaan naam maba wada hadli karno rag ba aniga inay rag ba iyagu waa haysta inay xijaabtaan baa qurux badan ninku markuu hooyadii iyo meeshiisa asturto uu hagaajisto ayuu ragga la kaftamu yiraa maxay nagula hadli inay yaraa etoobiya iyo al-shabaab nooc waliba dhex taagayn muxuu aniga weydiiyaa waxay weydiin karaa mal talada soomaaliland aniga ayadoo soomaaliland jirtun baan dhashay dadkanna waa ciro muuse waa dadkii soomaaliland lahaa keeno taladooda loo daba fadhiisanayay kii soo karaabo waa kii maadaaba waa soomaalilander kii maadaaba waddankaygu yimid muuse waxba ka dhisi maayo dee bucyo laascaaradi argeysiyo booramu dhisaya way ku dawaqaya waxaana ay naga raadinayaan inay nagama helayaan inaad arinagu dad xumaaro dhashayna manihin dad waxaan ku koranna waa nahay inagii reer soomaaliland waa salaamay dadkii halka ku jirana waxaa laga cusbiyada taageera waarudan kii soo baxaaba waa keenii waddani waa keenii gebi isku wada mid bay nahay waxaan yeenaan dhagu dhigine ha meeshaad ku aragta xitaa u jawaabinaba buufiya waa cayayaan dhibaha la dhaca waa waa uraya gebigoogu way naadare ha u jawaabinaba hadalkiinaba waa ka miisaan qurux badan yaa la hadlina waa point qodobku aad iyo aad baan ku salaamayaa adnaan saaxiib waxa uu hasay si sharaf loo geysiinaba ay ku jirtaba aan dawa hashay dhammaan reer soomaaliland barta waxaa ka cad inaanu mid nahay inaan dad walaalaanahay kii waddanka qabsadaaba waxa weeye waa madaxweyneheenii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku salaamanaya cadnaanow aniga iyo inta ku daawanaysa walaal muuqaaga magacaaga qaanaaba reer somaliland waad maqlaysaan dhalinyarta reer somaliland inay arrinka aad iyo aad ugu xumaadeen meel kasto ay joogaan amaa taageeraan kulmiye amaa taageeraan waddani amaa taageeraan u ciid a taageeraan dadka maangaabka inu kula wareegiyo video yar oo laga soo duubay dad yaroo qaxoontiye oo jooga kam ku yaala magaalada madheera waxbayna kama qaadayaan ilyaso aluu kaa la yaabay ku xuno meesha soo fufisto urweyno daayir carish iyo waxay ku sheegaan weeyaan wiliyaa lihii mikaa iigu horeysa aniga oo imika tusaalaan anaa warkaa kulmiya aniga isagii cibi keebaa ii dhow keebaan aqaanaa keebaa dhuuxay gaa keebaa waddankan leh gudgudmadagaranaybadawaaeerisagwaaeerwaxba uga sheegi karaa 12 sanadood bu ciray maamulay meeli fadhiyay wuuna kala hagayay magaciisa inuu ciro yidhaahdaaba qaladayna haddaa markana xabad baan ku dhufan lahayd wallahi dina xabad ku dhufanay weye inuu yidhaaha bay ahaan lahayd mudane da cabdiraxmaan dadkani ma yaree weligood baa iyagoo dameera ilaa 60kii koroo dameera saarnaaban calan buluga u geyno calankii baa ku gufulan inay sidoodii untameersaaninimo inaan dad ilbaxa oo karaamo leh oo sharaf leh oo waxaan walaaltinimada wax walba ka raaciyo waddankoodu hadday maanta xitaa mid kale yimaado saddexda cusbaan taayadayna ku raacana anagu kiina maamulaaba anagu waddanka iyaguma noo miyiina waxaana anagaa dhisanay haddaan ololaysananno waxaan meel lookaas ayagu maxay doortaa ninkan kaaraha dhex fadhiya xabsiga ku jira maxbuuska kontankan inay imaan kale meesha la isugu geeyey iyo dadkan wara ololaynaya ee damaashaalaya ama isku mid ba intaasay ku cin yihiin hablaha calanka luleeyay ka cun yihiin xorriyaddaasay ilaahay inaada wallahi inaad xorriyaddaasay ilaahayiin wallahi billahi tallaahi xorriyaddaasay ilaahayiin anagiibay qabyaalada ayaga aad ku jira maaragtay habargidada ha bursato abgaal ha bursado murusle annagu waxaa ma naqaananiyo hal qof baanu nahay waxayna anagaasaan mu maamulina naqaana naguna maamuli maysaan waxaad leedihiin ku faana annaga waxbaa nagu dawakhina good waa si wanaagsan godob muhiimaad ka aashay aad ban cadnaana walaal daan ku salaamaynaa dad badan bay gacanta joog taageen waxaan u sheegay halka iga maqlaya maanta maadaama aan jaanish u helay
walaalayaal xisbiga doontaan taageera ama muuse taageera amba wadani ciidda taageera oo nin aflagaaday naga geeya Faisal nin aflagaaday naga geeya mid jira saddexdaba waa saddexdii mid daaqaran aflagaadu tii helaana waa kii kale waxaanu waa isku mid ninkii caayana isku meel baan uga soo jeedsanaynaa iyo hal nin laba caayra Faisal walaal ciidda walaal muuse الله يعيسك الله يعيسك صاحب لا صاحب اكو صفر واكو سلام ولال هي ولال هي ورواد مقليسان ود مقليسان دليان تدرير سوميلان قروخ بدن ميل غستو اجوجتين ود مقليسان ان فيديو غون دالا شير غريو قف كسو درير سوميلان فيديو غون غارسي اصحابتا دا غارسي ان يدن كلا سو تاغتا غعمها سو تاغتا انتي دا كلا ادونيسا برنامج كان قروخ بدن لا دين دينن دين انا كلا قيب قاتان عدنان ولال خير با ايوه ايوه ayuu en soo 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 taagta intina kale arabta barnaamijkan quruuxda badan ee maanta ku boorineyno dhalinyarada reer Soomaaliland meel kasto ay joogto en soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad adawgeen waa mid adawgeen inaan iska qabanno weeye en waxaan abdi shukr qurbaaw bas qurbaaw baan dow dhibeynaa qurbaaw iyo soo qabso sidii suudaanka weli ka bixinay adnaan halkan ka jiray ha qurbaawi suuq soo qabso qurbaawi wadda assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh rastaman soo dhow rasto maxaad rastoy waa ku saa iyo isbaro aad baan walaal ku salaamayaad maxaad kala qayb qaadanaysa maanta dhalinyarada reer Soomaaliland maxaad baaq u soo diraysaa wanaag maad ku boorinaysaa Ortobarka hore waxa leeyahay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee cadawgeed hadjabo cadawgeed ee marka labaad waxa ka hadlaya xisbiyada iyo ololaha doorashada ee Soomaaliland ee bilaabay maalintii afraad maanta galay ee horta waxa wataa xisbigeega wadani haye ee horta markay inaga dhexdeena tahay iyo markay tahay meelaha kale oo inoo kala labo ma garad waa sax marka inaga dhexdeena tahay saddex isbu oo Soomaaliland jira oo saddex isbu Soomaaliland ka dhisan een deendu muqraadiyad la isasiya kala dambeynaa aad bay qurub badan tahay laakiin kulmiye een aburub wax ku rabaa iyo qabiil ma garad sax een anuu waxa la yiraahdo xisbiga kulmiye ka soo horjeeda een xisbiga kale uu cid naga soo horjeedo xisbiga wadari isbadal doonka ummada reer Soomaaliland iyo dhalinyarada Soomaaliland waxa uu baaqayaa walaal rastamaana waan ka yar dhexgalo maanta arigin ka hadlinay ma aha saddexda cusub deenka la saarno waxa weeye qadaad weynta ee dadka Soomaaliland ka soo horjeeda sideebeen ugu mudoonaan isku qabanaa ma Soomaaliland dawayn midaysatay horeba u mudoon Soomaaliland xiil aad ta salaam hayteed laga soo dhisay xiil aad tagaas todobaad aad tagaas sanaba laga hadlay dadkan la wareegay fiidiyowada dadka la wareegay la cabdiraxmaan cirro ayaa geynaya in muqdisho hadana fiidiyowga dareemiga maanta fiidiyow kala hadal soo duubay oo leeyay kulmiye ka dambeeyay arrinkaas dadka lacag siiyay arrinkaan qadaad weyn baa ka dambeysaa leedahay se kulmiye ka dambeeyay adiga se kula tahay boorta arrinkaas may arrinkaan nimanka Soomaaliya ayaa ka dambeeyay oo buurbaadka social media galiyay een cirro iyo Faisal iyo Muuse saddexdooda wax Soomaali u yaalay iyo mid Soomaali noo wada midna ma jiro saddexdooda qulada Soomaaliland u tartamayaan dadka waxaan kala sheegay eele een cirro wuxuu noo wada muqdisho noo wada iyo cirro garow noo wada dadka kula xaliyo wax ka jiraa ma jiraa arriga dhalinyarada waxaan leeyahay Soomaaliland arriga kamidooba wax een inaga hadda hadalka badinno oo fiidiyo badinno oo ka hadalno inaga dadka naga faa'iideysanaya soo moogid inaga faa'iideysanayaan meesha kaliya ee Soomaaliland laga soo dhacay waxa weeye baraab bulshada weeba waxa weeye waa social media qayaad weyntu social media ina kaga baantay meesha kaliya tiimka caalamka ee dalasku gumaysta waa social media ya qarin cidna cid qori kuma qabsato hay horta inaad aragto yaa su'aal baa ku weydiiyey taa sooda een horta tani keenta cirro wuxuu noo wadaa een wuxuu noo wadaa muqdisho waxa keentay cirro waxa laga taageeray muqdisho xisbiga caalamka oo dhan muqdisho iyo balad weyne iyo een Minneapolis iyo Raashiya iyo Jarmal intaba waa laga taageeri karaa xisbiga markuu xisbi dhisan yahay oo dimuqraadiyad durtamaya meel kasta waa laga taageeri karaa haye taageerada muqdisho cirro looga fidiyay dadkeenu ama dadka kale ee Soomaaliya degan ee Koonfurta degan inay u fahmaan ma muqdisho cirro ay noo wadaa
xisbi meel walba laga taageeri karaa war dimuqraadiyadda ka yeesan bulsho laga taageero in Nairobi laga taageero in Jabuuti laga taageero in Sacuudi Carabiya laga taageero caalamka inagu wax jir walba ku nool hawana taageereyna Soomaa good xisbiguna wax reer Soomaaliland inay taageeraan een xisbigana waa ilbaxnimo ama heer la gaar inay dad kale oo ajaniba ama Soomaali kale ama Carab ama Ruush inay taageeraan xisbiguna waa dimuqraadiyadda keentay good wa point way wa point wala dadka ina ku badal marka rasto aad baan ku salaamayna dad badan baa iyagu rabad reeygooda deen ka dhiibtaan halkan halkan wax ka salaamaya dhamaan inta muuqaagay magacay taqanad soo ku salaamayn saay wal salaam iyo wal salaam iyo soo kala guuleysa wala wala aad soo ayay saay ayay okay ayay buqortay ayay war wad maglaysan in imiga waxaan ku xigsiin doonaa waxaan ku xigsiin doonaa hablaha ayaan ku xigsiin doonaa habli duriyada ee boqortooyada miyey habli boqortooyada ayay ninka u dhiibayna wargaar baa soo garaacay war maasiin jabad deed ma isticmaalay mi gade suugoodin dhiibayna soo qabso walaal hooday hoodo soo qabso walaal fiidiyowgu wuxuu ku socdaa in la mideeyo dhalinyarta reer Soomaaliland ee quruxda badan meel kasta ay joogan in la mideeyo oo laga saaro in halo walaal mana maqlaysa halo walaal ku maqlayaa walaal assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh walaal waxaan u maleynayaa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay shirkii maanta dhawaad ku qabtay Muqdisho qaladi lahaa waxaan taageersanahay wadani good allah yaciis walaal horta waxaan oran lahaa mirka waxaan ku oran lahaa maxay ahay toolay dadkan oranaya waxaan taageersanahay waxaad anaga aad nagu taageeraysaan oo farxad aad baad nagu kala taagantiin maaha waxaad dana kala ka wadataan un weeyaan horta marka koobad waxaan leeyahay dadkaas safareena ka baxaan good wayareen soo dhex gali haye dadka Soomaaliland waxaan fari lahaa dadkan kala qoqobaya soo uga dareysa oo nooc ma dhaliyo reer Soomaaliland quruxda badan baaqad u dareysa oo nooc ma walaalo oday walaal waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeen dhalinyarada waxaan leeyahay inaga daaya kala qoqobka saddexda xisbi kolba ki hela waa saddexdaba waa garabkeena isku mid baynu nahay inaynu kolba mid cayna ma fiicna madaxda ha laga daayaan leeyahay ha laga daayaa flagaadada waa qodob gacmaha hays qabsadaan cadowgooda ku dhex jira ayan haw meel hawga soo wada jeestaan kolba ki hela waa walaalkood good waqada muhiim walaal walaal marka waxaan leeyahay in maxay ahay toolay laba nin oo halkan waxaan ka sheegayaa midna wuxuu taageeraa kulmiye midna wuxuu taageeraa wadaada waxaan taageerayaa taa taageerana ma ahe waxaan taageerayaa wadan iyo ceebtooda halka labada isku dira maxaa la yiraahdaa ninka bakayle iyo ninka kale saguna good wacad ugu dhex Soomaaliland labada walaal walaalo waxaan leeyahay labada nin waxayna loogu soo dhiibay maxay ahay toolay midiyayna loogu soo dhiibay cadawgeena weeyaan wallahi markan dhageysanayo ay maxay ahay toolay leeyin waxba sidana iskanay kana madaxaas ayaga xamnaan kurmad ma daawado ma dhageysto good may maqlaysaa walaalo walaal si fiican baad la ku maqlayaa gurigii inaga inoo sitaan gurigii innaga inoo sitaan inta kolba xamar ka degaan kolba ayar hargeysa damaashada ay baabuur ku soo galaan ay raahdan kaasan taageersan oo kaasa waxay taageersanayaan malahan oo mid walba ceebtiisa mid ceeb aan ilaahay dhakada uu ka saaraya sax waxaan leeyahay nimankaasi waxaan leeyahay Soomaaliland fadhiixada ka daayaan waa walaalo walaalo weeyaan in mid xun inuguma jiro way wada wanaagsan yihiin hadduu xun yihiin walaalka waxa la yidhi wanaagga u sheego xaq xumaanta ha ka mari waxaan leenahay hadduu farmaajayni soo siiyey lacag good naga dhexba sax walaal ma maqlaysaa walaal si fiican baa lagu maqlayaa si fiican baa lagu maqlayaa lacag ka soo qaadataan Soomaaliland midiyaha soo saafaysta oo kolba kana tan oo keera kana
innaga wax la isugu keen soo dhiibay waxaan leeyahay dadka Soomaaliland gacmaha hays qabsadaan dhalinyarada qabyaalada ay iska daayaan waa la idinku dhex jiraa cadawgiina iska ilaaliya oo idinku gacmaha hays qabsada good waqadab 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 Soomaaliland tarhayd ku jira oo caadi iska dhiga gool inshaallah gool inshaallah waxaan adigana walaal ku sanaamaya sida fiican aad uga hadlayso maan kugu hambalyeynaya hore u socaan ku leeyahay inshaallah walaal adiga mudan aad iyo aad baan anigu ku salaamayna dhamaal meel gastaan joogno ee shacabka dareen Soomaaliland oo salaamaya okay inshaallah walaal ee reer Soomaaliland barnaamijkan aan bilaawnay eeminka la wadaag fikirkaaga walaalka waxa weeye waa barnaamij in dhaxtaal waanaya dhalinyarada dareen Soomaaliland doorasho deynta socoto in looga ilaaliyo inay iyo ku dhaxdoodi daas qabsadaan iyo dad inay ismaagaan inay isku maagaan qabiil qabiil inay dadweyntu deen soo dhex gasho ee marka ilaa inta doorashada deen oo hadhay uu soconaya barnaamijkan uu soconaya qofka sanad reygiisu ka dhiibinaya guriga gobolnimada meel kasta oo joogtiin walaal ee reer Soomaaliland oo walaal ma ku jirtaa okay en soo tagta Abdikriin ma soo qabtaa suuq bal Abdikriin ma soo qabareynaa Abdikriin soo qabsa bal soo qabsa Abdikriin hello walaalkuma la yaa Abdikriin haduu Abdikriin oo dalalka iyo kamaradda badan noo shiday waa yahay hablu iyo kuwa isqarinayaan waa yahay hablu buqurtay oo duriyadii moogti way suuqa leerkan shiday leerka sidaad u leeni banaan digaatay moogti libaax way baran way waan soo qabanaya dhamaantii buqurtay waan soo qabanaya qofka san reygiisa waan weydiinaya barnaamijka la caawinna baan wadayna habeenna kama tagin adagdagina waa siday tahay adagdagina habeenna kama tagin duriyada marka barnaamijkan wax loo bilaabay in duriyada reer Soomaaliland yararka deer reer Soomaaliland ay isku calo xadhaan yaani cadawga reer Soomaaliland inay lagu soo jeesitaan in maxaa la wadaagaysa in buqurtay waa ma koor ugu dhanaysaa waxa Allah yaa wuxuu koorka walaal wuxuu xidhayaan ba koorka wuxuu arwaan wuxuu xidhanaya ma ay wari banni oo maanta baalaha la iska rifay walaal waxa baalaha ka rif sultan haa way soo xiriyay dad maanta inay soo gortaan dhageysanay walaalkeena dad muslimka reegiisa dooda walaal reegaga reegi wuxuu yahay horta walaal wuxuu aaday moogtay waa siyaasad haday siyaasad tahayna de in Soomaalidu waxay tiraa meeshii lagu kaftamay ay moodaan in lagu kala tagay moogtay. Ah. Sultan Ahmed Haaji walaal ay ku oran inta garanaysid bad walaal soo qabanaysa walaal aan noqon qoflaan gaab aan noqon Oman gaab oo laad ka xanuusanaya inaan kan xitaa imkan soo qabtay ma qaano isma naqaano laakiin waxaan leeyahay in la waleeyay magaca reer Soomaaliland baan midiyay waligaa ma arag soo noo kulaysagu laakiin uu daawadan doomaanaya laakiin waxaan midiyay waxa weeye waa calanka ardayda Soomaaliland. qabiyada walaal laga dhahay lawad walaal barnaamij wallahi billahi talla inaan garanay ninka aqoon aanan u lahayn good soo dawro en marka horta waxaan arriyar ka oranayaa the way iska jirtaa waxyaabo waa la iska oran kara marka in wax laga soo qaado maaha si aanu saddexda xisbi qaran iyo saddexda hoggaamiye wallahi aanu midna ma taageersanay horta ilaahay baa runta jecel siyaasadna kama hadlo haye laakiin saawa waxa igu laakiin muusigaad isku fiicantay mar maranaya ma kula kaftamay may xaq ciyaaraha sportiga good ha ciyaartoodi marka waxa tahay Soomaaliland good insha Allah ibn lakin haye ma xaq ma gaadhu galiye haye marka wallahi saddexda wixii wallahi kam saddexda midna ma taageersaneen laakiin siyaasadna kama hadlo moogti saaxib haye een salaaki dardaaran kaaga caawin kool dardaaran ma saa dunida magacaba ka hada maxaa leedahay dhalinyarta reer Soomaaliland maxaa ugu baaqaysa anu waxaan leeyahay maanta ki u dana adiga ku dana xaruurtaada u dana dadka Soomaaliland iyo u dana wadanka uu dooro laakiin hebel iyo hebel iyo adeerkay weeyaan kani iyo waa awgay midna ha ku tooranin teeda kale codka aad bixinayso waa inaad ku bixisa ninkani muxuu qabtay yani tagtadiisi waa aad qofka ku qiimeysaa amba yani muxuu wadanka soo gashaday ma aha mashaallah good kani waa miskiin iyo lagama xanaaqay iyo lagu farxaa iyo islaamuhu kama xanaaqay waxa looma baahnaa
warkeba xaaladan adag naga saari kara ay sheekadu taagan tahay good en anuu horta saddexda xisbiba wallahi saddexda rag ee hoggaaminaya way fiican yihiin maanta saddex xisbi lama dooranayo saddex hoggaamiyuun baa la dooranayaa waa faysal iyo cabdiraxmaan cirro iyo muuse biixi ikhtiyaar badanna ma lihin se waxaan odhan lahaa anugu saddexdaa xisbi maanta saddexdaa ninba way wanaagsan yihiin hase yeeshee haddana saddex nin oo wanaagsan marka lagu dhaado mid doorada midunbaa dooranaysaa aakhirka mid baa dooranaysaa guusha saddex nin kamada qoysin laysa da nin kaliya tama unbaa ku fadhiisanaya de kursiga madaxtooyada kursigu laba ma qaado midunbuu qaadayaa dee okay good waayahay adoo noo soo koobaya dad fara badan oo reer Soomaaliland iyaguna raba inay arrinkaa ka dhiibtaan reygooda walaal maxaad kula talinaysaa ugu dambeyn waxaan kula talinayaa kow horta anigu horta cabdiraxmaan cirro horta wallaahi dee waa nin fiican waa hogaamiye wanaagsan oo cilmi leh laakiinse hal mid baan ku diiday halka midaan ku diiday waxa weyaan hogaankiisa jilicsan waayo ma garanaysid qofkan bartaa naga daa ha waxaanu ka hadlaynaa sideen iskaga qaban karnaa qadaadweynta iyo social media ayna kala dagaalamayaan saddexda xisbi saynu gudeyn karnaa dhalinyarta sideen isku soo jiidi karnaa laakiin inaynu inaku qofqof a taagno inaku maaha walaal adoo walaal mahadsan okay waan gartay ma da hadii tahay yani pointka laga hadlaya hadduu kaa yahay waynu ka hadli karnaa ha laakiinse anigu raygaygumaa ka dhiibanayay good walaalo in waxaan ka hadlaynaa un yacnii dadka reer Soomaaliland saynu mudaynaynaa ma rabo in musabbixida laga hadlo faysal in laga hadlo ma rabo in cabdiraxmaan cirada laga hadlo ma rabo walaalo okay waan gartay waa si wanaagsan haddii noqoto siday u midoobayaan dadka Soomaaliland waxaan leeyahay unda markasta iyo markasta ayaa daaha isu dhegaysanina nacabka way jiraan dad xumaan wada oo dee moogti dadka ku dhex jira se laakiinse dhega u dhigina haddaba garateen dee maanta dee wax laga qaadayaa ma jirto haddii dee ma dadku isku duuban yihiin dadku hadday isku duuban yihiin cid wax ka qaadi kartaa ma jirto hadda ma garatay se waxaan jecelahay inay dadku iyagu dee moogtay ay iska war hayaan taasaan anugu bogaadin lahaa waa si wanaagsan muwaadin aad baan muwaadin ku salaamaynaa walaalada oo fara badan ayay doonayay inay iyagoona dooda qaataan boqortooyo kaliya laab waan ku salaamaynaa one love sax okay hayi walaal dhig walaal googa marda aad baan sameeyaa dhammaantiin reer Soomaaliland meel kasta aad joogto walaalayaal waxaan ku boorinayaa qof kasta oo soo qabsadaa kamarada aan ku soo deegtay gareeyo inaad inaga deysiin inaga dhexdiin inaan isaag taagno oo saddexdiina hadda musharaaxda inaan taagno waxaynu ka hadlaynaa qodobkan ka hadlaynaa inaad dul istaagtin weeyo aa sharaaxdiin qodobkan rabna inaan dul istaagno waxa weeye dhalinyarta reer Soomaaliland quruxda badan leh inaan midayno meel kasta ay joogaan inaan midayno ya sida walaalda loo kala horreeya baan anigu idinku dhiibayaa dinaa dartoola suldaan sitay wii cambaareeyey cambaar aan yareen budhakada dee kaga duuray wuxuu ku yihi isaga sprucow waxaad u dhiibaysaa buu yidhi meega inta taqaanid walaalo dadkan maba aqaanaba laakiin dadkan waxaa na mideeyey annaka calankaa Soomaaliland baa na mideeyey iyo boqortooyadnimadaa kasoo wada jeednow wax kale oo na mideeyey ma jirto marka marba walaal qofun baan u dhiibayaa ya iminka bal hablahay u dhiibina suurta hablahay u dhiibina dhowr inan baa isku xigay laba inan baa isku xigay hablihii boqortooyadooda ma joogaan sugnuuray u dhiibeynaa hablaha marba mid u dhiibeynaa iyakuna dee markay dhowrin hadlaanba waxaan u dhiibeynaa inaan baan u dhiibeynaa hablaha in dhextaal ka dhigeyna sooma boqortooy sida horta maogeshi ya war qaar baa iyaku iska xaraabaysanayo qaar baa cadaadweyna moogta qaar baa qadaadweyna da iska xaraabaysanaya ibraahim baan u dhiibeeyey a socoto ciyaarta ibraahimna qaba suldaan soo qabso ninka lahaa ibraahin kumee ibraahin mee ibraahin ma joogtid saaxib jaaniskaaga saaxib waad lumisay dadkaa kale saaxib ayaan u dhiibaynaa faraha badan leh
iyaguna saaxib raba inay ka hadlaan saaxib arrimahooda ay ka hadlaan arrimaha somaliland inay ka hadlaan ninkan odayga maan dowdhiibi isagoon qoraan lahaa soo qabso suldaan ya udayn soo qaba wax soo qabana uda filkeed karoon ah Okay. Asharkan share greya barnaamijkan aan bilaawnay barnaamijkan dhawaan baan bilaawnay maanta aan bilaawnay barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo mideen lahaa dhalinyarada reer Soomaaliland ee dadka qadaad weynta ku soo dhex dhumanaya loona leeyahay adawgina iska ilaaliya saddexdiina cusub qaran waa isku mid ki soo baxaba waxa weeye waa abiin weeye ki soo baxaba waa madaxweynihiini kursiga madaxtooyada nin kaliya taa tagaya taa la idinku dhaarto kursiga madaxtooyada nin kaliya taa tagaya yaa soo qabo boos sug waxaan soo qabanayaa nin suldaan oo halkan garoon bal soo qabo bal sug niyo qaar badan baa gadaad weyn oo iskale moogtay soo qabo iskale moogtay oo inoo raacinaya moogtay hugulkayd inoo raacinaya nugul keen hor raacinaya isna brother dhowr jeer baan dad soo qabtay bal qabo imi ko kaase bal qabo suldaan niyo qofka khadku walaal dhiif ka iyo waa iska day soo haa walaal duwa ku jeednaa suldaan waani asiwana saaxib qali wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal soo dhow walaal waraad baan saaxib ku salaamay adiga dhamaan reer Soomaaliland ba saaxib iyo waxa ku jiraba haye walaalo maxaad barnaamijkan maxaad kala qayb qaadanaysaa sida dhalinyarada reer Soomaaliland aad ka mid tahay quruuxda badan ee daafaca caalamka jooga maxaad ku soo kordhinaysaa ma waad wallahi saaxib aad yaa doon ugu faraxsanay saaxib soo socota doorashadii Soomaaliland saaxib qaali wallahi saaxib wax loo maleen karo ma saaxib soo socota dowdanka uu tagay qadaad weyn waxba naga qaadmayso saaxib dowar taalku marayo good inshaallah waad inshaallah saaxib dowlahi niyo anna kulay dadka ku taageeraan ugu horayaan niyo saa dowdanka ugu doodo saaxib good aad bal ma sa tawraalo muwaadin wardiyo dhamaan saaxib qaali wallahi dowad aarta saaxib maanta inaan si ka sheegno ma faisal ba sidan iyo cirra sidan iyo dema hada Abdirahman baa sidan hadda meesha good ya marka saaxib insha Allah aniga u dee iyagu markay istoortaan de ka soo baxay isaga helaya laakiin hadda maanta aanu Muusa xum oo cirra ka daran cirra Soomaali nageenaya waxaan soo sheel miyey qadawiin soo dhigaysay kan la yiraahdo good wallahi waa ku taagsan muwaadin haa wallahi saaxib de markaas ma fiicnaan iyo dadkiinaga ismoodiya sida marka aanay Soomaaliland saas suudax gasho ma hadda haye saaxib aad bayni salaam yaad salaam yaani yow saaxib dad badan ba saaxib oo kale way daran ka gudbiyay aan tagaysa muxuu noqon doonaa war saaxib guul yade riyaal lagu good aad yaad walaal de ku salaamayaa muwaadin baa tahay yaa walaal aad baan ku salaamayaa walaal muwaadin baa tahay male si geesi male baad ugu haashay dhaygaaga reygaaga oo kugu taageeri riyaad qurux badan weey walaal ma ku salaamayaa walaal dhammaantood ku salaamayna hayo walaal aad bay ni saayay dhammaantood hayo walaal one love ee wad maqlaysaan dhalinyarada reer Soomaaliland qof kasta markuu soo qabsado kamarada inuu ka hadlo maaha ciraasaana Faisal Baasaana Muusa Saana weynad ka hadlaysi dhalinyarada reer Soomaaliland maxaad ku soo kordhin doontaa maxaad ku biirin doontaa maxaad ku dhalilaysaa halka dhalinyarada Soomaaliland ay ka jiraysiin halku cadagu aanu soo dhacay qadaad weynka sense kaga qabana dadkan social media marba soo dubiya dafar toqof ee xiraaminta sidee baan des kaga qabana way reegin heban aad baan walaalde ku salaamayna okay waxa ku xiga ninka la yiraahdo baan u dhiibina Ibrahim baan u dhiibina de Ibrahim oo dhow chairman suldaan soo qabtay
طبعاً ميسي إبراهيم أبو القبو قبو نين كلي داو إبراهيم هلو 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 مستر إبراهيم شو ده وسلطان وريا مدح إلهي شو ده وصاحب إبراهيم صاحب أديات بنكو السلام يا رنتي وحاقي مواد الرئيس ومالانا ما يمقلس صاحب أرض في عام ورا في مقلنا نجي مواطنين تكلم دكتور جيسين سبعة دكتور مقلين ورا. هلاو. وانكم مقلين ورا سيد هذا. وادم مقلين صوم صاحب. ها ورا سيد عام وانكم مقلين. ها ها صاحب ها ها والله صاحب أديات بات أديات بات صاحب كوكو بقاعدين يا هل كات كتاعين تقرني ماذا صوم اللان هل يهبيني نوقف فينا سيد قدر دوين تا وحانطي صاحب رنتي أوه اللان. وها قرب حي ضليرت الصومالان منا صاحبون كوش يا جميد بنا يلا نيلا جوهرية أي نجوهرية قد أدوينتو واحد نجوهرية سوشيال ميديا أي نجوهرية قارهم فيسبوك يا تويتر وين نجوهرية صاحب ما والله ما صاحب حيته وي وي واحد صادق عن وحياة الصومالان قرن ميديا وحده ميديا لكن هنقرر على لقمة بتيه الصومال وترى هذا waxay inahay saaxib dad hor u maray waxay inahay dad isku tashaday waxay inahay dad aan cid la mid ah geeska afrika lagu arag aad iyo aadna saaxib maxay tahay dhalinyarada soomaaliland waxaan ugu la talinayaa mid lagu celceliyo dhowr qof horno dhowr qof horo iga horeeyay oo ku celceliyeen waxa la kala doortaa afar qof oo kala diina la doorta oo mid kristan yahay mid hindus yahay mid muslim yahay mid siyaabaha soo kala saaxib uma nihin inagu dad دورنا يوم مثل الدين أي دورنا وقف تلكينا وحطري صح صدحني تلكينا وحطري وحين كلاقات قالنا معها وحين حياته وكلب بحنا إنه ما عليك لنا معها وصدحنا الرئيس مالا وصدحنا موادين وصدحنا إن الديجة وصدحنا إن رد شو عيدين يكون ضليت قرباء جارها وحنا كلنا تلنا يا صاحبه وإني إني أدي أدقد دالان إني إنا إني إنا إني إنا إسرائيل حق دلوين تكو عياني أي مسكح ذو أي مر والباقي كتريان صح وغضب مهمة هي هلو ما يبغى صح في عمك ما قري والله صعو وضع هلو وانك ما قري والله وانك ما قري والله صعو وضع والله ما قري صوما هاي براين سيف عم بالك ما قري والله وضع هلو إبراهيم عطكي ما عطكي منك ما مغلينه عطك عطكي منك ما مغلينه إبراهيم هل كيور الدفير علي وعلى غيابه حرق بكسر ما مغلينه منك والله دك ما مغلينه سوري عطكي بقى كيروح ماضي ولكن إبراهيم بعد دك ماضي إبراهيم ولا عطكي بقى كيروح ماضي لكن ولا واحد موادن بات هاي موادن دي قلبة هاي een barnaamijkan abee kasta wuxuu soo gali doonaa hadda aya saacadaha saacada geeska Afrika Amerika taay saacada argeysatay todobaada ee laga soo baxay saacada cishay laga soo baxo inta doorashada deena waa dhay waxa la rabaa dhalinyarada reer Soomaaliland meel kasta ay joogan in la mideeyo in laga saaro een dadkan qadaadweynta waxyaabaha ay kula dhex wareegayaan duusa qarmuunta iyo aanbuulada ay kula wareegayaan ya أني أرتم على مغلية عدكي أنا عادي مو مغلية سنة مكاني عدكي عادي مو مغلية سنة شرماك وهذا أنا كذي بيا عدكي أرتم على مغلية أنا عادي مو مغلية شرماك كذي بيا ناس سوون غرام بالله هذا لا سوق بتو شرماك سوق السلطة ولا لون الدين دي بيا تساوي سوق الرئيسي من مر بمتكين ديو دي بيا إلا ونسك تجنا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شرماك ولا هذا نص يركع أيه. ونحن كم صوف في السنة يولع له. ضير في السنة يولع له. إلياس إيه سبرو عاد بكو سلام صحيح مكورة. ولا لا عاد أنا كنت بكو سلام ناي. ملا يركع. محاد المحاد ولا له محاد أنا قلت لنا يدعى وأمان بس كورين لهي. لأن هي تدرس ومعنا في مغلس عالم كمل قصة شوكته. محاد بس كورين يسولع له. أرتوا علي. أرتو حلاي رئيس مالان وحمد رجيني أقولي جوبنيمو إن شاء الله بلقي إن ما أنت history عن مارت هوري جيس كافر كل لغة ديجن بيعادو ديجن وأنا ضد إسوت الشدعي أو مارت هرمر كوديو يو سيدي أي ودن كود أولي سلاحين شوف دي بدن يدال بدنو بلي ما شاء الله
Soomaalidu waxa ku maamadaa tiisaba daryeela tu kala ku dara nin xamar calan dhex qaatay horta wuxuu u dhimaayo Soomaaliland way iska yartay magsuntay good point wa qodob bula muhiimad waxa weeyaan hadaf been leena hadafkeenu wuxuu yahay inaynu ka maray dhalno Soomaaliland meeshii caalamka ka gali lahayd inaynu gaarno hadafkaas inaynu ka dhigtino oo maartay lugtan ay la qabto waa laga fiican yahay inaynu dadkeena naga dambeeyo eegna ma ahay waxan u baahanahay dadka inaga horeeyay inaynu caalamka deenad yigsano waa pointiga muhiimka ah ee Soomaaliland maxayday ay u baahan tahay talabaad saddex musharax oo Soomaaliland ah ayaa maanta la dooranayaa saddexda musharax horta kii ugu guuleystaaba maxayday waa kii kala uun wadankana waxa horta muhiimsan nin horumar gaarsiinaya halo walaalku maqlayaa walaal halo walaalku maqlayna wadankana waxa uu muhiimsan ninkii horumar gaarsiinaya ee maareeyay maxayday wadankan dhig badan baa loo soo shubay dad badan baa maxayday u jaahiday oo maxayday naftoodii ku waayay maaha wax dheeldheel iyo magaraasa si ciyaar ku yimiday waxa loo baahan yahay nin wal oo Soomaaliland weyn ka damqado xana xasuustana dadkii kaga baxay magaraasa maxayday in xornimo u dirirka Soomaaliland good marka anigu waxaan oran lahaa reer Soomaaliland sidoo inkii horeba sheegay hangaraar lagu qoro uma dhitiyo wallahi ma sha Allah gacmaha inay isqabsadaan oo horumarka wadanka ka shaqeeyaan dadka ka dambeeya ee cadaw ku ah inay eegan maaha inay ka horeeyaan ay ka horumaraan caalamka heegsadaan waa hadaf kaliya taamanta Soomaaliland u taagan tahay inay qayb ka noqoto maxayday in adduunka la kala qaybsaday inay qayb ka noqoto waa hadaf kaliya taamanta leedahay weeyaan waxaan leeyahay madaxda kulba kii ku guuleysta horta waa mid oo kii ku guuleysta waa Soomaalilander wadankiisana uu damqanayaa nin maanta magaraasa dib u celinaya ma jiro sax laakiin muhiimadu waxa weeyaan madaxda dalka iyo dadka maaratay maanta wadanka madaxda tinimadiisa u tartamay in la dhaleeceeyo oo nacabku iska badan yahay dadka hortooda lagu dhaleeceeyo ama lagu aflagaadeeyo horta wax reer Soomaaliland dhaqan ahaan iyo magaraasa haybadu la yimaaha good waxaan leeyahay waxa ku taageeray fikirkaaga dadka oo dhan way ku taageeray socowal marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland hadda koorna waa socoteen imkana socodkii aad hayseen iyo baqadkii magaraasa wadadii aanu haynay in dib looga soo noqdo marnaba ha isku dayina dayna weeyo soo waya dadada ku xiga dayna ka soo hayo wado maantana wajiga cusub bayno bilaamay inkastoo wadanku maanta u baahanyay isbeddel siyaasadeed oo cusub onanugu shakhsi ahaan isleeyahay maanta maxayda in isbeddel siyaasadeed oo cusub uu imaado oo wadanka maartay wax badan ay iska bedelaan maanta Soomaaliland bay u tahay horumar weyn oo ay gaadhay saa waxaan leeyahay asxaabteeda dadkayga reer Soomaaliland waxaan leeyahay mar meel walba joogtiin horta guliga gobnimada idin rajeynaya saaxiibadeena si gaar ah ku taageera waxa tahay nin maartay hadalkiisu meel dheer gaarayo nin damqashada iyo dhiigga magaraasa Soomaalilander kugu jiro nin magaraasa horumarka iyo wadanku inuu meel istaaga jecel waxaan ku leeyahay saaxiib hawsheeda haysid waa hawl aad iyo aad maxayda wanaagsan hawl qaran nin qaran baa tahay marka insha allah dhinacaaga inaad ka haysid oo hawshaada keliga in lagu daawado ma bulshadu inay kugu taageerto waa muhiim waxaan leeyahay oo halkan maartay aan chance kaga faa'iideysanaya horta maxayday sharaftu waxay ku jirtaa ka adiga ku caaya inaad amaantid sax waa waarun cadowgaaga caana macaan baa la siiyaa adigu maanta haddii cadow lagu yahay waxa qurux badan adigu inaad wanaag samaysid wanaagana waxaad ku kasban doontaa waxaad ku kasbanaysaa horumar iyo bulsho ku jeclaatay iyo dadkaagu magaraasa kuusoo iyo caalamku indhaha caalamka kuusoo jeesta good waa qodob sultan marka waxaan oran lahaa walaalaheena Soomaaliya waxaan oran lahaa iga geer xun baa ku dhacday waxaan leeyahay tacsibaan u diray waxaan leeyahay Ilaahay isamiriyay imaan haydi ka siiyo intii idinka wax iyo looday kuwa dhaacan waxaan Ilaahay haydin caafiyo aamiin balan walaal aad wax weeyaan anoo sii galayn ba sii guda galayn waxaan leeyahay tiisaba daryeela tu kala ku dara aad baan nii salaamayaa dhamaantiisa aad iyo aad baan kuma deeku salaamayna muwaadin Ilaahay daa ku safro dalkaaga saado jaceysay si ka badan baan kuma walaal jaceyl lahay dhalinyarta dareen Soomaaliland barnaamijkan doon bilaawno inaan midowno habeenka sana weyn soo gelayna dhalinyarta fikirkooda ayaynu bilaabaynaa waa shaqada wataan one love saaxib aad baan saaxib ku saameynaa
shaqadag bad haysaa saaxib allah kula garab gaad adiga sidoo kale aamiin saaxib sultan aadan saaxib hortooy waay salaamiy adiga asxaabtaada meesha kugu jirtay inta kugu xidhan aad baan salaamiya waxaan leeyahay guul iyo gobnimo somaliland somaliland socdaasho samada dusheedii xidiga ay ku socotaa soo noqono meesay ki sugeeyo sabir wop ma sha allah bro aad ba saaxib jan tu saaxib hortooy ay saaxib ay noolow saaxib noolow ay saaxib sidoo kale ay saaxib en aad baan diin soo dhaweynaynaa in dhalinyarada dareer Soomaaliland in qof kasta mowqifkiisa waan ku taageerinaa waan soo dhaweyn doonaa inaan iska qabanno weeye gadaad weynta inaan iska qabanno dadka inta aan bulo soo cunaan dhusaade ee la dul imanaya marna video yar soo duubay marna mid khaniis soo naasay waa weyn naasi looday ay ino keenayaan oranaya in hargeysa lagu soo qadamiyay anwaas gadaad weynta inaan iska qabanno weeye wala suuq ninkan suldaanka min dhibinaa isagoo goraan ba lahaa alay soo qabto suldaan qabso kamarada qofkii aan mar soo qabto ee qabsan waayo waan ka dulboodinaa dadka kale inda u dhibinaa wariyaraa ninka wasdeesaa ugaada uu gaban waayay da suldaanka ninkan kale odag ama u dhibinaa adnaan soo qabso alla shargariye fiidiyowga shargareya dhammaan reer Soomaaliland shargariye fiidiyowga gaarsiiyey walaaladiina kale ee quruxda reer Soomaaliland ee la gaarsiiyey. Hello, Mr. Adnan, soo dhawo Sultan. Gudoomiye waan ku salaamay adiga iyo daawadayaashaba. Aad baan ku salaamaynaa Sultan, soo dhawo waad ka mid tahay dhalinyarada quruxda badan ee reer Soomaaliland. Barnaamijka caawa maxaad kala qayb qaadanaysaa sida dhalinyarada reer Soomaaliland ee kula mid ka maxaad ku booraysaa maxaad kula daarmaysaa? Ilaysa waxaan ku boorinayaa kulli ee doorashada lagu jirnaa waqti adag baan ku jirnaa waxaan moodaa inay qabyaaladeen dheer amartay oo lumin qabyaaladda inoo bilaabay dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa in saddexda xisbi qaranba waa hantidii qarankeena saddexda mashruuca shaxo waa wiilasheeni waa adeerradeen saddexda xisbi inaga ayaa la inaynu hantideena ilaashana ayan soo jeedinaa kuna boorinaa dhalinyarada Soomaaliland inaynu wadankeena ilaashana inaynu walaalahaynaas reer Soomaaliya ee nacab horumarkeena ee ka naxaya doorashada aynu gaadhnay ha ugu horreeya daahir cala Soomaanta waad arkayseeno waxa uu soo bandhigay barnaamij uu yidhi uu iskuul dhex diray in iskuul dhex diray qoraal daahir cala Soomaali ma yidhaa in xaqay beelaha in xaaray ama damar cala Soomaali in xaaray wada okay ninkaasi iyo inta xun ee Soomaaliyeed waxay doonayaan inay isku keen dhex diraan in inagu aynu isku xumaano oo Soomaaliland burburtay doonayaan dhalinyaray aynu sida Ilyas burco ilaashanno dhulkeena aynu wadankeena ilaashanno aynu ragga cadawgaynagu ah iska dhicinno koode good waa qodob wallahi waxay waxay nin dhalinyaraba taa cod kor waan ku taageerinaa walaal haye waad aragtaan social media waxa ka socda inaga la isku keen diraya ha ugu weynaa ta Cabdiraxmaan Ciir oo la leeyahay xagga iyo Soomaaliyu Soomaali weyn iyo waxbuu ina geynaya waxaas waa been Cabdiraxmaan Ciir haduu madaxweyneen noqdo kiis soo qabsadaba horta waynu soo dhaweynaa waliba intaynaan gurbaha joogta waa madaxweyneheennii waynu soo dhaweynaynaa laakiin ragga leh Cabdiraxmaan Ciir halkan iyo sidana war Cabdiraxmaan Ciir iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabo waa rag iyagaa inaga dhool jecel iyagaa iska keen jecel waxaan jeclaan lahaa qabyaaladayna inaynu iska dayno oo aynu dhulkeena iyo dalkeena iyo dadkeena waa dhisanno ragga cadawga ahna aynu iska dhicino hadday noqoto social inaga laagta ku gooba waa wiil dhalinyaro wada aragtaan suu hadlayo wallahi billahi dad waaweyn oo reer Soomaaliland ku caqli fiican yi wado ilaahay intaa ku barakeeyay marka Ilyas wala waxaan boorinayaa sidoo kale adiga iyo dhalinyarada kale ka madax banaan ka xoroobay qabiil iyo qabyaalad waxaan aad u boorinayaa inaynu ilaashanno Soomaaliland tan aynu jecel nahay inaynu ilaashanno danta maanta waxaan ku jirnaa waqtiga ugu adkaabayn ku jirnaa laba dagaal baa inagu socda mid inagaga socda walaalaheena Koonfarta iyo mid dhexdeen iyo cadawgeeni kale ka socda marka aynu is ilaalinno aynu wadankeena ilaashanno waliba dhalinyarada wadanka joogta baan la hadlayaa dabcan maalmaha xisbi ololaha good hello ma wada walaal ha wada walaal waxaan soo jeedinayaa wadankeena aynu ilaashanno dad baa u soo dhintay
dadka la leeyahay Soomaaliya waxba ina geynayaana waxaas waa been iyaga dalka inaga jecel dad baa u soo dhintay dadku soo waalidkood u soo dhintaa jooga aynu midaysnaano aynu gacmaha isqabsanna baan ku soo dhoweynaya aad baan idiin salaamayaa Ilaysa adiga iyo xerta kale ee daawanaysa barnaamijkaba aad iyo aad baan walaalku salaamayna wallahi waa waxa tahay wiil yar oo dhalinyaro oo hadal cad baa tahay insha Allah bismillaah kariim waxa tahay mustaqbalka Soomaaliland waxa tahay Soomaaliland dadka madaxweynaha hadda ka noqon doona baa tahay insha Allah sinooyinka dambe ee nagu socda dadka amarka ku daayo insha Allah ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu amar dheeri inuu dheeri tan walaalku siiyo wiil dhalinyaro baa tahay hadal cad walaal insha Allah dhamaantiin insha Allah dhamaantiin baa salaamayna brada one love bro dayi sax okay mashaallah mashaallah wiil dhalinyaro ahaa wallahi billahi tallaahi aad iyo aad dii soo jiidatay dardaaranka ee nigu soo mariyay wada ee dunida magaca baa ka hadha qof kasto oo reer Soomaaliland sida sharafta leh wiilka dhalinyarta dawa hadlay baan jecelan lahaa inuu hadlo ee waxa soo qabanaya walaashina waan baa soo qabanaya iminkana ee markay dhowrin hadlaan baa waxaan dhiibayaa hal inaan u dhiibayaa hablu waxa weeye waa laf dhabarta ee reer Soomaaliland oo hooyooyinka weeye ee Soomaaliland dadka sharafta iyo ciisiga ku suganay halka maanta diin soo gaarsiiyay weeye nawaale walaal qabo nawaal khadka ka xumaan malayn nawaal bartan waxaan leeyahay fiidiyowgan jaala shargareeyo shargareey walaal dii fiidiyowgan gaarsiiya dhammaan gaarsiiya waad gaarsiisan walaaladin gaarsiiya meel kasto ay joogaan gaarsiiya reer Soomaaliland dhalinyarta dad quruxda badan leh in qadaadweyntu weyn soo dhigatay laba dagaalba inagu socda dagaalka inagu socda waxa weeye dagaal social media ayna kaga wadan qadaadweyntu iyo gobol qadaadhu marka waxa weeye arrinka inaan meel kasto wada gaarna weeye inaan arrinka meel kasto wada jeesina weeye dhalinyarta dad reer Soomaaliland ee quruxda badan meel kasto ay joogtiin waan jecelahay in barnaamijkan aan idiin bilaabayna waxaan ku bilaabay inaad idinku aad isku turxaan bixisiin inaad isku turxaan bixisiin aad yacnii aad sheeddaysiin dad kale qabyaalad baa jirin Soomaaliland aan u cadayno Soomaaliland inay qabyaalad jirin marka dhowrin hadlaana waxaan u dhiibayaa hablaha quruxda badan baan u dhiibayaa dee reer Soomaaliland hooyooyinka reer Soomaaliland meel kasto ay joogaan waan salaamaynaa waan jecel lahay sharafta iyo ciisiga Soomaaliland ay ku faanaysa maanta hooyooyin baana soo gaarsiiyey aad baan u salaamaynaa meel kasto joogtiin aan u dhiibino hadaba inamadana dhisay kala horeeyaan ba marba mid ugu dhiibayaa Cabdishakuur baan u dhiibayaa Cabdishakuur soo qabso bal Cabdishakuur Rasuulda sorry yaa Cabdishakuur sanad dad soo qabtay meel kale dad u daawanaysa dan salaamaya hasa Ilaysa Burco iyo xirta kale caawa halkan inaga daawanaysa Cabdishakuuraad iyo aad baan ku salaamayna dhamaantoodana kuna maxaad imxaanka kala qayb galaysaa caawa barnaamijka dhalinyarta deer reer Soomaaliland aan soo bandhignay qof kasta inuu ka hadlo wixii laabtiisa ku jira barnaamijka dabcan waa la socday sida wanaagsan aad u wadiday dadhiina sida biyaasahaana waan kugu hambalyeynayaa qadiyadda Soomaaliland sidaad ugu shaqeynaysid oo u difaacaysid run ahaantii waa mid aad loogu faraxsan yahay dad badan oo Soomaaliland dara noocaago kalo dhalinyaraha haddii la heli lahaana run ahaantii wax badan baa isbedeli lahaa marka run ahaantii horta aad baan kugu hambalyeynayaa adaa mudan walaal adaa mudan insha Allah billahi kariim in dhalinyartii dara Soomaaliland social media imi in way fahmeen ayay mowduuca ugu dagan arrinta ku saabsan doorashada way jirtaa waqtiga doorashada ama ololaha waxaa jira dad badan oo uga faa'iideysta ama magaraa inaan kana daadameeyo hayi wada walaal ay beeran waxa muhiim ah in dadka la iska ilaaliyo oo si khaasada diirada loogu hayo meel kasto ay joogaan ama Soomaaliland gudaheeda ha joogaan ama dibadeeda ha joogaan waxaana sidoo kale jira dad fara badan oo inaga mid ah inaga laftirkeena Soomaaliland ahaan inaan wax badan is update gareyno iska bedelno oo waxyaabaha khaladaadkeena ugu dhex jira inaan iska bedelno arrinta laftirkeedu waa muhiim oo iska qabano cudurka si fiican baa lagu maqlay walaal maxaad ka leedahay iyadoo bartan dad badan oo reer Soomaaliland ku daawanayaan caalamka meel kasto joogaan ku daawanayaan fiidiyowgan yar ee la saddex wareegayo marna la leeyahay wadani baa ka dambeeya marna kulmiya ka dambeeya adigu shakhsiyan fiidiyowgan maxaad ka leedahay mise dad weyn baa soo duubtay mise dadka wadanka maamulaha soo duubay
waxaan soo qabanaynaa markay dhowr inaan hadlaan waxaan u dhiibaynaa hableheena quruxda badan ee sharafta leh baan u dhiibaynaa iyagana si roogooda u weydiino. Waxaan soo qabanaynaa oo ka mid ah hooyooyinka quruxda badan ee reer Soomaaliland iyaduna talada iyo tusaalaha ideyna siinaysa inta ka qaadanayna. Waa idin soo qabanayaa masraax Axmed Xasan, waa idin soo qabanaynaa barnaamijku wiila soconaya ilaa caawa u dhan lacag idin kuma qorayo ilaa caawa u dhan barnaamijku wiila soconaya. Okay, toban weyday waxaan u dhiibayaa Axmed baan u dhiibayaa. Axmed, Sultan soo qabso. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد حسن ولا السويد ولا البرنامج كده كل سويد ولا محمد كلا تبقى غانيسا كل البرنامج كله سحب السماء هادم يوزع البرنامج كوزع البرنامج آدي good أي محمد كبروني سادنا يرتر درس ومال لأن أدون كم جاب أباك هذا محمد الله يدعاه كل هذا يرتر الله يسلم الله يسلم deewanu tacsiyadeena anagu say nooga xunyin uga xumaanmayna ilaahay hagaajiyaan leenahay boqortooye waa qodob oo sidii gudoomiyeena Faisal Calwaraaba sheegay waan la shiraynaayo Hargeysan shir ugu qabanaynaayo waxaynana waan ku kala baxaynaa imika sanadka dib laysa sii jiidan maayo good taa xumaantana waxaan leenahay adar nintiisaba daryeela sidii ninkii hore kale ta kala ku daray adar tiin horta hagaajista bal waa qodob resumen lana xisbiyada ka socda oo socda saaha ku socoto waxaan ku jiraa anagu dareenna dadku u dadaysan min dad walaalahay waa dimuqraadiyad Soomaaliland waa be saddex xisbina inagu kulban kaan doonaan wadan baan ka baxayna kulmiyan ku biirna kulmiyan ka baxayna u cid baan galayna good waa hadal aad tii ha inagu meesha inaga iskale marka anagu dawaqinaan leenahay Soomaaliland way tagtay good waa qodob weyn Soomaaliland adar Soomaaliland tubuu hadle tu isteel adar way midaysan tahay ku dawaqinaan leenahay good marka wa xasan booramo nilada sultan wan salaama ya dhalinyarta halka agas burco halka aga socoto aad baan ku salaamanaa xasan booramo aad baan ku salaamanaa dadka qadaad weynta waxay naciib yihiin sharafta inay naciib yihiin waxay arkay maalinta dhawato la boorama si lagu dabaaldegay saxda xusbi si quruxda badan ee lagu soo dhaweeyay bay arkeen war weyn la kala dilaan marka markaas kala dilay ku dheereeyaan kolna khaatumayna dil jireena wada khaatuma shalay timid kolna galbeedka Soomaaliland bay farfaran waxa la yiri Soomaaliland waan bay wan loof Soomaaliland mid jacayl walaal Soomaaliland mid ha u bixina imkanaad social media wala iskaba leegyahay wax u dhig live ka anaga iyo halkan abwaan garaad oo ila jooga meesha waan bilaabi doonaa waan bilaabaynaa abwaan garaad aad iyo aad ugu salaam abwaankay qaaliga ah inaan kaabtigu ahay aad ugu salaam waan kugu salaamayaa gudoomiyuhu waa kan imika shaqo ku masquushay maaha leela cid ee waxaan go'in meesha waa lagu dhanyeeyay qadaad weynta buufiya okay walaal way aad baan ku salaamayna Xasan Buurimi hableena quruxda badan baan u dhiibaynaa barnaamijka aad baan ku salaamayna sida sharaf tale ee qiimaha leh iyo karaamada leh aad barnaamijka naga qayb qaatay cadawgeena aad u dirtay farriin iyo baaq dheer aad u dirtay maya gudoomiye saasay ku soconaysaa saasay ku soconaysaa hablee noo dhiib meesho ha socoto ha biqin iyaga isbuuc waa lagu wala garab taagan yahay dhalinyarta reer Soomaaliland
هيا صاحب هيا صاحب ما شاء الله ربنا سوميلان وميدبا ربنا سوميلان وميدبا يا ربنا ها ودركي سن برنامج هو اكيد قايب قادين يي دمان دليرت دي رير سوميلان ميل كاستا اي جوغان نيكي جوغي ان لاسانود كي جوغي بوريمي دمان بو غربا جوغو دما كود قادانيا ميشان برنامجن وهم بلاوي دمان دليرت رير سوميلان ان لاسكو مريو بوغودا برعاد جلسكو مريو oo dadka inta yar ku aadhay qabyaaladeen qabyaalada dadka saarno aalamkana aan tusno Soomaaliland inaan mid tahay one loaf baynu gaamisnay waa kala ma aaminsanin loaf kana aaminsanin waxa weeye jacaylka Soomaaliland okay waxaan soo qaban doonaa een nawaalay walaalmay ma joogtaa dhowr jeer markan u dhiibo inamada markan u dhiibo hablaha u dhiibaya Abdulqadir walaalaha u dhiibo horta hablaha u dhiibo markan hablaha u dhiibo adaan walaan ku xigsinayaa idin kan ugu xigsinaya in markaan hablaha u dhiibno nawaalay walaal ma joogtaa ameenad kale sidatay in umu ahmed sidatay ma joogtaan say hablahu iyo hooyooyinka reer Soomaaliland iyaguna ay nagu soo kordhiyaan wixina ka dhiman iyo meesha ka khaldanahay ilaan bartaas aad ka khaldantiin iyo halkaas aad ka cuntiin ay noo sheegan soo qabso walaal umu nawaalay inna kuma samayno sida dadad weynta jicaabi codkaaga boweyno abo codkaaga jicaabino abo inta macaanano waxa shaqeeyeyl ma waxaan ku waxaan mutaayn alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh duriyada kaamil ee nawaal waxaan ku salaamayna maxaa kala qabtaa saaca oo nawaalay u fiicantahay aad baan ku salaamayna aniga dhalinyarada qoyxdana Soomaaliland thank you walaalo aad baan ini jecelay reer Soomaaliland dalkaygi adiguna qof aad u wanaagsan baad soo markasta Soomaaliland baad ka hadashaa inta badan adiga aan mudan walaalo walaa baahayna saaso kale halgamaa weynuu haato dhalinyaradeenuna adigoo meedanayna noqdaan baa jecelahay iyo koo kula midkaaba insha Allah way noqonayaan walaal dhimaanta ma sha Allah tabaarakallah Ilaysa suxooyan Soomaaliland aad buu fiicantay wadankayga hooyo aad iyo aad buu meel fiican u maraya bas laakiin mushkilada jirta yar oo qabyaalada jirta oo wax mooda inay dhinac u kala xaglinayaan xisbiyada laakiin waxa la xisbiyada Soomaaliland waa mid inaga daaya qabyaalada wadanka kulaylka ka daaya qabyaalada ka daaya yaani markasta waxaan ku waaninayna inay ki hadba helaabo waa keenay inankeenu weeyaan ma kala jecelin sax walaal hadda waan ku suganay Soomaaliland aad waxaan uga yarayaaba qabyaalada mooyare laakiin dalkii ma sha Allah tabaarakallah wax loo dhigaa ma jirto iyo cid aanu siisanayna iyo meel kale aanu wax qaldeegina toona ma jirto fiifi Soomaaliland ma leeyahay in jecelay wadankayga hooyo laafiyo baa leeyahay markasta adigana Ilaysa thank you walaalo ilaahay ha ku xafido in badan anoo sidoo kale nawaal maxaad mar kale talinaysaa dhalinyarta quruuxda badan ee reer Soomaaliland ee caalamka meel ka sidaga dhageysanaya maxaad kale talinaysaa Soomaaliland laba ma hayo mid qabiilka inaan isku deegno inaan aad ugu isku meel aan soo jeesanay dadad weyn kale Ilaysa waxaan jecelaa reer Soomaaliland way wada maqlayaan horta dhalinyaradeena Soomaaliland meel kasta ee dacalada dunida kaga sugan waa salaamayaa aad waa dad u wanaagsan waa dad wax garada kooda yar iyo kooda weyni si fiican bay wax u fahmayaan ay u garanayaan oo dadnimada iyo qadiinimada ku jirta bal imika dalka walaalaheena deriskeena waad arkaysaa masiibooyinka ka dhacaya way haday ay wax garanayaan sida kuwan oo kale ay fikirayaan ciyaalkooda waxa uu may dhaceen good walaalaha dad fikirayaa in yaro weyne bal isku tiirsanaado oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo kulmiya soo baxay wadani baa soo baxay Faisal baa soo baxay iska daayo mid ahaada oo walaalihiina hadba ki soo mid ahaada waan ka qaadanay walaashay waan ka qaadanay aad iyo aad baan u jecelahay dalkayga iyo dadkayga iyo ablaha quruxda badan ee reer Soomaaliland aad ka mid tahay iyo hooyooyinka dhamaan reer Soomaaliland waan jecelahay sharafta iyo ciisigaan soo gaarnay iyo nabadda maanta aan u gaarnay waxna gaadhsiiyay waxa weeye waa dumar reer Soomaaliland boqortooyada tin aad baan salaamayna waan jecelahay walaashay
Thank you walaal. Thank you Ilyas. Dhalinyaradeena okay. Xad ku tiraadaan inta yar uun ka baxa. Rehebel iyo rehebel dhaafal. Inshaallah aad ugu noolaato. Aamiin walaal. Thank you walaal dhamaan. Aad baan ku salaamanaa walaal neewal qoro. Ayey walaal. One love. Ayey. Okay. Wad maqleysaan. Dhamaan reer Soomaaliland waxa uu mid weeye, waa mid Soomaaliland. Noo qadaadween deemar abno Cabdul Qadir ninka oo dagaaba goraan ba gacan ku tagneed. Cabdul Qadir soo qabso bal anin raygaaga bal nagu soo kordhi. Qofkan mar soo garaaco ee marka marada in qaban waaya dadada kale aan deegaan siin. Assalaamu calaykum ayyuhurra. Alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Cabdul Qadir walaal yaa ku salaamnaa soo dhow aba fiican ama maalin fiican. Xiliga ku tahay ba maxaan kala qaadan doonta caawa in barnaamijkan midaynta dhalinyarta ee reer Soomaaliland ee ka soo horjeedista qadaadweynta iyo sheekooyinka xumaa ee wadaan. Waan dhawaa walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay barnaamijkan waan la socdaa dhalinyarta reer Soomaaliland aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waddankeena waxa ka taagan xogay yar qabyaaladaba ka jirta qadaadweyntiina way nagu soo iyaduna way ku soo biirtay arrintii iyadoo inagoo waddankeena markii horeba la yaabnayn bay iyaduna nagu soo biirtay marka barnaamijka la wado waxaan u arkaa barnaamij nooc kale ah oo adigu waddanka la rabo in dagaal ka bilaabmo. Good. Marka anigu waxaan oran lahaa dhalinyarta reer Soomaaliland waxaan oran lahaa hawyaacina waxaas idinkood ku kalsoon tihiin waddankeena waan soo dhisanay dhowr iyo labaatan sano in wadanaa waddankeena wadanaa waxyaabaha imika la soo malmaleegeen iyo waxyaabahaas waxaan oran lahaa inaynu iska adkayno waxaas. Good. Xaggan qabyaaladda xisbiyada ee reereerka loo cararay ee nin walba reer loo cararayana waxaana in la joojiyo oo la eego ninka keliya waddankeena maanta waxaynoo tari karayaa in insha allah in doorano. Waa qodob muhiima walaal haye. Marka anigu walaal idinku sii dheeraan maayo dhalinyaro fara badan baa waxay leedahay soo qabo waxaan ii sheegay oo keliya taale inaynu dhalinyartayn reer Soomaaliland aynu mid noqono waddankeenana wixii inoo keenaya wax qalada iyo wixii kaleba aan labadaba iska qabano. Sax haye. Marka walaal waan salaamayaa aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin daawashada iyo adiga egas bravo. Aad baan walaal anaguna aan ku salaamayna dhammaantii reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan way ku salaamayaan sida quruxda badan aad barnaamijka hadda nagu qayb qaadatay. Okay walaal hey, thanks very much. Okay bro, one love. Oh wallah. Aad baan isiiyaa. Barnaamijkan share gareeyay videogan de share gareeyay gaarsiiyay cadawga Soomaaliland gaarsiiyay meel kasta ay joogaan kuwaana qaataan inay dhalinyarta reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan ay mid yihiin. Suuq awlaa inuu siinna xadhibina ugu baad baan u dhibinaa hooyooyinka de Soomaaliland ee quruxda badan leh iyo kuna talada iyo tusaale ahaydana siinayaan qof kasta oo soo gaadhay si ay suuq caawa kala biximayno barnaamijka la caawinayo soconayo. Waan soo qabanayaa dhammaantiin, waan soo qabanayaa muwaadiniga suldaanka kudee ku xiga, waan soo qabanayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal ugu baad. Soo dhow walaal. Maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga hadlayaa? Barnaamijka waa ma la socoto? Waa arimika soo galay, maxaa laga hadlayaa? Ma kulmiyo wadani waa laga hadlayaa mise xiyaabo? Maay walaal, waxaan ka hadlaynaa in video la soo duubay ay soo duubeen reer Muqdisho iyo qadaadweynta ay soo duubeen ay kaga hadlayaan ay leeyihiin xisbiga wadani wuxuu ku wadaa Muqdisho. Videogaas waxaan baareynaynaa online Soomaaliland waa mid ninkii soo baxay. Way iska hadlayaan oo waxa soo abaabulayoon intii xamar tagtay baa soo abaabushay. War waxa waa qurun Ilaahay ha inaga furfuraan ugu adduunyadan ugu necabahay. Haye, maxaad maqan dhalinyarada reer Soomaaliland maxaad ku boorinaysaa? Sa maxaad kula dardaarmaysaa? Anu waxaan kula dardaarmayaa in nabad horta la ilaashado iyo kalsoonida iyo isku duubnida. Dee xisbiyaduna waa inaga uun, kii soo baxaana waa madaxweynaheena uun, insha allah bismillaahi kariim. Marka intaasan kaga baxaya anigu nabada in la ilaaliyo, qabyaaladana la iska daayo. Haye walaal, waa si wanaagsan. Anaguna aad iyo aad baan ku salaamaynaa dhammaanteenwaanu kaa qaadna walaalo. Waxaan leeyahay kulmiyana ha noolaado, wadoonina ha noolaado, ucidna ha noolaado kulli. Maasha allah walaal, maasha allah, aad baad u mahadsantahay. Haye asxaabtuna ka go'ay sug soo qabso Sucaad, mise waxa weeye Sucaad magacan ma akhri karaba, bal soo qabso
برنامج وحو مدينة يا دليل تغير سوميلا نيل بستوتشو هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا الله ما انت دول حقيقية ولا الله نقرأ علينا قوال دتك ولا الدين وقف ربطنا محان نقرأ تلنا يساعدنا ونهاية دليل تغير سوميلا لان ولا واحد يقول تلمان تنات بنتي السلام يا دي قرموكو سلام يا رير سوميلا لان وسلام يا waxaan kula talinayaa reer Soomaaliland horta inaadeer waxay sameeyaan miidiyaha waxa kale leeyin gaala yar yar iyo waxa kale leeyin hawiyaa cayn kana warinaga hawiyaa daaradu way isku ku keen mid Soomaaliya waxa ka soo jeedo dhaleenaga wayno Soomaaliya ma hawiyaada ama irir Soomaaliya imi ka hawiyihi wadaanay doonaynay inaga waxa nagu dhaan irir Soomaaliya isku nee xaqna way inaga caayaan oo meesha daragtii bacayeen iyo xaqteen iyo waxaan arkay inamo lay ku jiro markay daahir calaso arkayna la waa daahir la waa daahir daahir soo dhawow madax sare suudaanka irir Soomaalahaana hay irir Soomaalay inagu minaga garanayna waxa halkan inuu ku baranayo irir Soomaal ma huwa arba qaanay Soomaaland rabaynu nahay Soomaaland hadda inuu nayna wax nabadeenay inuu laashanayna wadankeena inuu laashanayna Soomaaland cid walba way dagtaa sheekh halba degan akisha degan samaroon ba waxaan ku degan bulbahanta degan warsan gali ba degan hatta hawiyo waxa degan xamar ka soo googostay 2015 iyo hargeysa ku noola Soomaaliniman Soomaaliland darnimada waxaan ku wariyay ogo ogolo nabad ku qabolo meel aan u qaxnaba maanu haleel la hadayda dawladda yana sameysan nagu le oo wadankeena ka buuxa jira good dhalinyarta marka maxaad ku boorinaysaa aad leedahay cadawgii afartan mid ay jareerta ahay inta qolka lagu xiray leeyo xadraadan wadana baynu nahay anuu cid baan taageersan wadan iyo kulmiyo cidkii soo baxana waa reer Soomaaliland hadba ki halama marbu taageerayaashiisa kaliya u talinaya reer Soomaaliland dhigu madaxweynuhu yahay waxa in wuxuu oranayaa kuwa saaniga imi taagno madaxweynuhu ma yahay qasab ay ku tahay inuu madaxweynuhu noqdo ku taageeriya kuwa taageeray ba ki soo baxa marka waxaan leeyahay anigu ma yahay in dadkan waxaan leeyahay isaaqay Soomaaliland way isaaqoon anigu ma isaaq laakiin dadka Ilaahay Soomaaliland ku beeray baan ahay Soomaaliland ka tirsan sax Soomaaliland leh in idinku uga soo jeedinayna nabadgelyo marka waxaan leeyahay walaalo inagu maanta weyn uma baahnin maxaan ku dhahday qarax uma baahnin dhibaato uma baahnin dad horta reer Muqdisho dadka kala balhabaha la reer Muqdisho ma bayahayn bayna maanta yiraahdaan ee ka sheekeeyaan in calankeena iyo wadanigeena iyo waxaynu inagu wada wadana iyo waxaan maanta ku dhaxda xidhan lahaa aynankood yar iyo intood yar sabdan ka dhigi lahaa qaraxyo burburkiyo dhibaatooyinka iska qaban lahaa weeyaan maba yahay kuwi inaga ina soo hadal qaad lahaa maba yahay geeri baa u taaro maxay nagaga mashquulsan billahi bila aqli yihiin oo aqliga hawiyuhu uu faaruq yahay waan arimo aad ku mashquulan weeyaan waxaad arkaysaa wadankoodii oo burburay ayay waxay ku leeyihiin in Soomaaliland baan nabad heshay Soomaaliland baa kaniisad laga furay Soomaaliland baan maxaaba kaniis baa tagay way hebel intaasiba haday timid oo nabad yahay ka waranon cidiba isqarxinay boqol iyo konton kaniisadood baa walaal ka furan xamar boqol iyo konton kaniisadood baa xamar ka furan wax inagu miiriyahay inuu ka sheegnaa wax kasta waxaan leeyahay inamada balaayada soo duubay wadankii joogay waxa xun soo duubay waxaan leeyahay inta xun ee wadanka ka jirta ha soo duubina war mar reer Muqdisho oo maalin walba maranaya catoosh ku haysta catoosho magacaasimada ma soo duubti waxa caasimad soo duubay ba qarax ba ka dib burburtay magaaladii sa catoosh ma ku haystaan maalin walba catoosho ma soo duubti caasimada inta xun ba soo duubtay maxaa qarax ka sheegino ay yiraahdaan kuwe waxaan leeyahay ma jirteenki halkan deganaaye noodina ayaa ku baray noodina ma kuwa Soomaaliland jooga dadka ku baray wada noodina qaatay be tema ya aniga kula catoosh bay ku leeyin catoosho ee caasimada ma soo dubtinno anu balaay noo muligay noona maadan soo wacna ma noodina isoo garacban dadkan ku hadlo waa nacab ee fuuhi qadada weyn biyo balaayada toona si jeed toona uma lihiin waxaan ku wariyay qoladan calanka sameysatay iyo ka jabuuti weeyaga ma jirteenkan sheegay walaalo ma jirteenkuna waa xaasidiin waa koobi gabigooduba koobi taagan weeyaano ma yaqaanaan maxaan ku dhahdayay in
شرفنا مالي سمعنا مالي مقعنا مالي دولتنا مالي ومشارتين كلمة مشارتين بدولتنا قان ماي مشارتين دولتنا قان ما هي ورير وعيسى محمد وعمر محمد لبدا رير بالا دولت بانونها دولتنا ما ميديها ما تقعيدي سومالان يفضي حدي سومالان بمات ميديها كويدينو واتا قرح كود عايقان اللا قرحية لبربوريي marka waxa la yiraahdaa tayada sheekha waa laga dhacaystaa inagu weyn duceeyna inagu waxaynaan dad qalbi fiican bay inay weyn duceeyna dhibaato ilaahay ka saaro temaya duceeyna inagu dhashi sheekha inuu nahayo wardash sheekha lama doonto baan la yihiinow waxigeed ayaa aageeda toona lama doonto lama caayo hadana waxay moodayaan Soomaaliland inuu isaa qundago isaa qiya hablaha iyo aniga facebookiga waa laga jabsaday waxa laygu dhisa qaba taagarta dadkii dadii bixigay baa iga jabsaday oo isaa qaba taagartaayo intay iga jabsadeen hadana lambarkaygan ku soo cishid alxamdulillaah ka waxaan leeyahay reer Soomaaliland oo duurnaada qaraxan iyo balaayada waa koon inoo dhaaranayaa le waxba Soomaaliland sidana waxaan leeyahay sidana walba isku duubnaan isku duubnaan shalay toolana shalay toolana Yurub geeyay markii Soomaaliland ka tagtay xamar dii way buuninayeen maanta ra kii xumaaya andhada weynaaya Taahir Cali soo ayaa intu soo in wax soo xirtay waa Yurub geeyay Yurub waa kuma ka andhada waa kuma dhowr baa jira jacanda waweyn waa Taahir Cali soo kala yiraahda ka Taahir Cali soo leeyda andhada weyn ka Taahir Cali soo leeyda nin iyo naag u xiyeebaan cid kala garanahaynba anu ma garanay garkana uu soo garkana uu beertay baa la yiriyo garba mu lahayno uu beertay baa la yiriyo reer holan way si qaanaa sax oo habeen buu tukan noogu soo galay holan anigu holan baa ku noolay isagoo le intahab shil inuu adeeriyo habar jacalay bay eriyanaya oo gariiray way la eriyanaya wariya ku eriyanaya nin habar jacalay bay eriyanaya oo intahab shil adeeriyo habay eriyanaya saw gariiray ya maxaa la gariiray maxaa laga eriyana lagu falay hadii la doonayo la dilo dhunta laga toogan laayo ana naago talaabo jira toogan laay maxaa lagu falaya oob mujaahidiin annaga dhiga islaamku xeeraan buu naga yeedan reer Soomaaliland nahay qabiil korontoona baanu noqonay marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland oo isku duubnaada dadka xaasidinta iyo cadawgaan ayaa loo joojinino yaalna waxaan kuulay laga lala hadlin reer Muqdishona waxaan leeyahay idinka inay ilaahay dhibaatooyada ka saaro annagu inaan darno soo dhaweeyo inuu ilaahay nabad noo siiyadiyo assalaamu calaykum walaalo khair ban dirishinaya dhamaantii wada salaamaya aad iyo aad baan ku salaamana walgeysiyad baa ilaahay walaalo daa ku daa ilaahay walaalo daa ku daa ku safar امين ولا لا امين ولا هي ولا هي وايد ان كان هادليده هادله وحاين قيمله بها هاين هادليده وحا كميد انو قدان رير سوماليلاند نهاي ديغ امده مسلم كا داربان كمرنا ان قوب مسلم انو غدلو بلا ديك ما شاء الله يكون هادي هاين مالك سو وحا قرحنيا 100 قوب قرحنيا 100 قوب 100 100 لا هي وحنا غبرينا ان ودن كود نبض او غدغو انو وحا سيمنين لا هي ودن نبض ان غدغو ita qarax imu qosa ka dhacay ita waxay dhayn Soomaaliland ba sabab abshay oo gaar ahaan Soomaaliland uu ka yimi waxyaabahaas ay la wareegan meelahaas la wareegan marka Ilaahay nabad asiyo anagana Ilaahay nabad aan u siyaadiyo iyo barwaaqada iyo nimcada aan ku jirno barnaamijkan waxa loo sameeyay mar labaad banaa xasuusinaya dhamaan reer Soomaaliland yar iyo weyn meel kasto aad joogtiin inaad ku kala qaadatiin reygiina in qalbi saliimka inaad ku kala qaadatiin in mar labaad waxa ay sheer dhaha walaal sheer dhaha Garcia wal Cabdi Qadir Jirin oo ga Sudan bariya mar hore aan dugtu soo garaacay Sudan uguma jirin bal soo qabsa Sudan soo qabsa horta soo qabsa Sudan Cabdi Qadir ama mar labaad Sudan dug soo garaacay barnaamijkan aad buu qurux badan yahay barnaamijkan waxa soo kalaabay Sudan sameeyayna hadii in habeenkii saacadaha dambe wax rabnaa dhalinyarteena qurux badan leh inaan ku samaysuuna barnaamijka ay cadawga Soomaaliland u shaqno iyaguna ay ka qayb qaataan soo qabso Cabdi Qadir wabal sugurta mujaahidka weyn baan ku soo dhaweeyna in Cabdi Qadir isaguna wuxuu noo sheegaya waxyaabo uu ka aaminsan yahay fiidiyowga yar ee caataa dila soo duubeen geedka gaarsiin Sandray Salaamu alaykum Wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh boqortooy waan ku taaganay dhamaan duriyad ku istaag Mujaahid mujaahid kal iyo lab kal iyo lab salaam gobolka salaam ya kal iyo lab kal iyo lab waa gurigiiba joogay ee Sultan waan ku amayna Sultan waa dawad ka qareysay Sultan waa ka qareysay dabar keenay ka dibbaahay ila hawsha weyn wadina dabar keenay ka dibbaahay taa waran ku duceeyay bol orod anadna ka horka orod ma ilaahay ilaahay bal salaam bal doono
سلطان كل هذا برنامج واحد يديني موادنا دمشق على جد انكوديف والله ما شاء الله برحنا قصة أنا ما قصة إحنا ما ومشاهدة ومشاهدة إلى هذا كرام إنك مظن كرام إنك مظن كرام يعيش يشرف إنك مظن صحيح السلام إلي أستقص برعاف السلام يا ومدح إلى هاي كلا السلام aan aad iyo aad baa ku salaamay saaliya saaxib adigana day waxa laga sugaya ila dal mujahid baa taayna mujahid farac mujahidin tabaa good aad iyo aad baa muslaamaya aad iyo aad baa dow salaamaya dumaashiday dhamaan dadka halka ku jiraana way wada salaamaya way soo wada quraan dumaashiday dadka salaamay dadku soo wada quraan haajiyad waxay tiri ilaas asbuucay haajiyad yurub joogtu baa yahay aanu raadinay إن شاء الله إن شاء الله لو أي ماي والله قديس يا والله قديس يا إلياس وا وا أنا أقول لك عياري وافريس تيو واحد اسمه هاي حق أنا نبغى كعياره good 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 سلطان ما ب ما حد لأن يرتقي سو مالي لأن عاو كبرنا يساب برنامج كم قرصة بدنا عنو بلا أبي قف كستا aan rabno dhalinyarta inaan isku soo jiidno gabyaalada ka saarno dhalinyarta reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa dhamaantiinba waxaad tihiin ul iyo diir waxaad tihiin dul walaalo ah waxaad tihiin dub iyo diir waxaad tihiin dad isjecel dad isdhalay ehel hilba qudhaa tihiin baan leeyahay dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland cadowgeenu waa badan yahay maanta doorashkiiba waxaa la qaadanayaa saddexda xisbi qaran qaar baa wadani ka uga ololeynaya Soomaaliya si ay isku keentaan wadanina waxba uma tarayaan kulmiyana waxma yeelayaan Faisal ma jecla waxba isinaga isku keen diri lahaayeen iyagoon horkeen ilaahayeen saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo dastuuriya tartan xaalad taariikhiya ba dhacay caalamkiiba ka yaabay Soomaaliland sidoo leenayaan maalin baas ayaa tartan sharaf iyo wanaag bay ku dhacdaa si wanaagsan bay hawshu u socotaa kiiso bil ilaahay baa og kiiso baxana waa madaxweynaheenni hal soo weeyo hal is ixtiraamo ololaha maalinta nin walba maalintiisa lagu ixtiraamo cadawga hal laga nixiyo nasteexana laga farxiyaa leeyahay Soomaaliland meel wanaagsan bay maraysaa wadamada jaalalkeena waa adiga dadii mikameedkoodii iyo raqdoodii iyo dadkoodii meel ay mareen raadinaya oo haddana ku mashquulsan dad u dabaaldada iyo doorasho xor iyo xalaal oo nabad haysta horta caqligoodu waa ka caqligoodu waa ka waa ismadaantii dhashoodii waxa la yiri ilaahay laa yukallifu allahu nafsan illa wus'aha nafna ilaahay ma kallifo qoomna ilaahay ma duleeyaa iyagu is duleeyaan waxa dadkan waxa ku socda wixii ay naga galeen baa ku socda nafsiga ay naga galeen iyo dhibti ay nabadeen xasuuqay dadkeena u geysteen baa laga jaraya waxa weeye inkaar baa ku socota ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan sheegayaa cadawgeenu waa badan yahay waqti xaasaasiyeenu ku jirnaa doorashooyin baynu galaynaa waa la yaaban yahay qaabka way u socoto dimuqraadiyadda doodis biqaran afrikiya caalamka waa laga yaabay abid kamay geeska afrika afrikiya caalamka ma garatay
warunta suldan suldan su'aal banku weydiinaya waxa la lagu dilaya doodayna ruuxda badnayd habeenka dhaw oo saddexda cusub ay qabinayeen nabadda doodi habeenka dhaw good so mujay su'aashay rabaan dhalinyartu inay ku weydiyaan waxa weeye habeenkii dhowaa doodda la gabanayay Soomaaliland saddexda cusub ee qabteen doodahaad qiimo badan beed TV-da caalamka oo dhan laga daawanayay way ay u soo deyn waayeen BBC iyo VOL xitaa hal minuut kuma soo darin labada maad ka leedahay Suudaan arrika waa kuma sadeenka hadlaan rabay horta horaan u sheegnay in waddankeena ka shaqeeyaan ba maaha naxliga iyaga tifka Soomaaliland iyo xumaas Soomaaliland bay buubuniyaan laakiin marka iyo wanaagga ma sheegaan universal bbc voa da kalsan dhammaan media faqash maanta doorashooyinka quruxda badan ee adduunka iyo caalamkii ka yaabay idaacad kaliya soo daysay ma jirto doorashadoodii xumayd ee 4.5 ugu soo doortay aqalka hoostiisana sanad ka hor bay bayanay barnaamij ka sameeyeen kharaabada lagu soo doortay 180kan inay soo doorteen ma horta walaal Ilaysow dadkeenan daadanayn wasiirada shaqada lahaba ayaa lugta taagay waxa weeyu walaal idaacadahaasi naf inooma hayaan sidii ay noo dumin lahaayeen ay dadkeenu u baabin lahaayeen ay horumarkeena u kalaadin lahaayeen bay isfiyiin u yihiin oo ay idaacadaha u joogaan ma garad good waa qodob waxa weeye iyaga daaya wax maanta soo deynaya idaacadihii caalamiga ahba ka hadlaya codii quruxda badnayd iyo siday doorashooyinku u socdaan marka waxa weeye wax noqonay ninkii dilay ninba waxa la eeyay ninba nin inagii ba ayaa dilay saa meedkiisi iyo meeshaaga ila aas waa ninkii inagii isa dilay buur kale ila asmeedkay haye Soomaad garan sax waxa uu sugayay been meedkii la aaso la asturo halkii uu kaga dhaqaaqay hadaan maxaan waasay buur sax hadaan aasay buur maxaan u dilay ugu watay maanta ilaa taagan ha maanta taay naga taagan dadkii waddankeena baabiyay cadow weynugu ahaa ayaynu maanta ka rabnaa inay quruxdeenna faafiyaan oy Soomaaliland ictiraafaan oo ay wanaageena ka hadla maxay ka hadli waa dadkii shalaynu ka adkaanay aynu magacooda ifka ka masaxnay aynu xooga mijaa u rognaynu kiniisadaha ka xaadirnay weeyi dadkani marnaba ma jecla inaageena sheegaan xumaheenna mooyaan markaa qaladka inagaale qaladka inagaale Ilaysow shacab iyo xukuumadba dadka nacabka ee xaasidiinta meela loogu soo wada jeesto idaacadaha miidiyaha faqash miidiya faqashna waa in shacabku haday xukuumaddu wax ka qaban weyday ay meel uga soo jeestaan oo dalka laga madnuucaa BBC-da ee Faisal iyo Kalsam waan kugu taagarsanay Suldaan labadeenu isku sibaan wax u aragnaa waan jeclaan lahaa dhalinyarta reer Soomaaliland seen labadeena waxa u arnaa iyo kuna deena waxa u arkaan il gooni ay ku eegaan dadka qadaadweynta waxa alxamdulillaah maashaallah tabaarakallah xukuumadina way ku baraarugtay shacabkiina way ku baraarugeen waxa la ogaaday websaydiyo idaacadaha aynu soo sheegnay inay dagaal adag nagula jiraan wasaaradda arrimaha dibadda maalin dhaweyd barnaamij bay waday ay rabto inay dhinaca miidiyaha ay wax ka qabato aad baa loogu baraarugay keliya waxaynu u baahannahay inaynu soo bandhigno dhagarta iyo dhibaatada ay dalkeena ka wadaan shir jaraa'id la qabto websaydyadooda waxay ku soo qoraan la beeneeyo BBC-da markay boggeeda Facebook-ka soo dhigto loo sheego qaladaadka iyo dhibaatada ay ku jirto kaalintii shacabka banaan Ilaysow waa si wanaagsan Suldaan shalaytoro waxaan arkayay facebook markay kii daaracay sawnaasa waa weelaa meen xar ay facebook isarkay wuxuu ku soo qoray
aan dadkan lagu shiriyay magaalada Muqdisho ee ka yimi kaamka ka yimi madhe ee dhadhaab ka yimi ee soo barakacay ee toosliyaashii tagalayooda toosliyaasha dadku foorra wuxuu xusbiga kulmiyaha soo siiyay lacag arriga maad kala daday adigu sultaanka anaa saa weyn maad ugu jawaab saaco new new kaasi waxa weeyi waa dameertii dhusada qarmuunayd ka u dhay hey dameerta dhusada qarmuunayd dameerta dhusada qarmuuna waa laga dheeraada cideeda iyo dhusadeeda labadaba waa laga fogaadaa ma garatay saaxmuchay haduu aqli leeyahay iyo dadka googo'ay ee la raadinaya 800 waa reerkii waa hawiye wey taasina waa taa waa door reerkiis weliba jilibkiis ugu badan baa aqli malaha tacsiba u taala tacsiba u taala midcoodiba meel walba yaala hadduu caqli leeyahay taasuu ka hadli lahaa uu baroortiiqi lahaa dhibaatadu soo bandhig lahaa dadkan uu kala qaadayo xusbigan wadan iyo kulmiya waa dad isdhalay waa dad walaalo wada dhashay meel unbaanay wada socdaan ma garad one loaf bayna niyow wadi calaf mooyaane dadkan meelna kuma kala tegayaana waa hilbiyahay qura waa dad isdhalay nastaaxu ma laha suldaan caawa suldaan waxay ka bartan taageerayaal badan baa ku jira oo adigana ku taageera anay taageero bartan igu jira suldaan waxay kaa codsadeen inaad u gaadid hal hees oo yacni dhalinyarta aan ku baraarujino maadaama adigu aad ku cud macaan tahay suldaan waanu qaadayaa waxaan leeyahay waxaan u qaadayaa dardaaran oo runtii xigmad badan xambaarsan dardaaran yar kowfar halkan dardaaran uga dira ree soomaaliya hadday ku ammaanaan iyo hadday ku caayaan waa isku mid intuba waa nacab wax alla waxay ku soo kordhinayaan ma jiro wallaahi waa isku mid ha marka codkayga horta si fiican abawdiina hadday naga haysta iyo cambuladiina waadiyo nimanka qaadida dameerta iyo caanaha dameerta inta isku dhuuqaan macasarta iyo digirta isku daraya dhuusada naga daaya caqli maleh caqli maleh caqlimadunbay soo cunayaan bal ilaahay baa kugu dhaarshay ilyaasa wey maanta burco haddii 800 laga waayey 800 haddii laga waayey ma hadli lahaydo wax kale ma ka hadli lahayd ilaahay baa kugu dhaarshay inaana hadlayn maanta burco hadday 800 qof ku dhiman lahaayeen ma hadlaynba dadkan ka xishoon lahaa xitaa dadkan xitaa ka xishoon lahaa iminka waxa weeye waano iminka waa burco 800 qof ku dhinteen oo aan leeyahay barta waan ka cabaanayaa waan ka cambaaraynayaa madaxweynaha mareykanka ee Donald Trump waxaan leeyahay Donald Trump waa akhwaad iyo daran Donald Trump maxay ka galay dalkaygan ka hadlayaa iyo dadkayga dee caqligoodu waa ka dameeraha dameertunba haddii la garaa dhuusuu mooyaane aan wax kale laga arkhaar walaad culayska sii saartay marka bal noogu tiro hal hees oo macaan oo dhalinyarta aad ku boorinaysa si fiican ma maqashaa codkaygu miyuu googo'ayaa may codkaagu waa safeex caadibu noo soo gaadhaya haddaba heestan ugu dhufana heesta dardaaran baa la dhaha waa hees xigmad badan xabaarsan hadaan bilaabaya maasha allah soo daa sultaan war leegta iyo sheerka waxaan leeyahay sheergareeya daahiriyaba war sheergareeya waa mana sheergareeya qof kasto dhalinyarta reer Soomaaliland loo geeyo fidiyooga gurigooda daa u geeyo safari haar uu geeyo safari mujaahid baa islaa aw mujaahidintii waa weyn daa oo bartan dalka salaamisa ha dardaara kuwaasad weyne tugiyo dhaxal weeye hadha hasiidaynnay maqal dardaara kuwaasad weyne tugiyo dhaxal weeye hadha hasiidaynnay maqal dambaska waa laga guraa haddaa dib ugu joogsatana adiyo doqonimada dabkii waa hore ku gubay dambaska waa
laga gura hadda dib ugu jogsatanaadiyo doqonimada hadduu nibari ku tago digniinba laga qabaa hadduu kugu daro mar kale adiyo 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 doqonimada qofkii dulumkaaga kaca degmadawaha laga raraa qofkii dulumkaaga kaca degmadawaha laga raraa haddaad sii dugashatana adiyo doqonimada dantaydana ila dhame middaadana yaalatay wuxuu isla doonayo wuxuu kula damacsan yahay ruuxii ay kala durkaan dadaalkaad saaratana inaan naxaski tagin xumaanba lagu dayaa dunidu waa mushkilaad dadkuna waa noocyo badan dadkuna waa noocyo badan dadkuna dulqaad iyo sabir lahow qofkii kugu sii durkee dayay fulihiida xumaa baa lagu diyaa haddaad isku daawatana adiyo doqonimada adiyo doqonimada Ilaysa heestu waxay ka hadlaysaa dabkii sharciga gudgubay miyay fahmayaan war dadkani waxay ku alla leeyihiin casada waa dameertaa marka la uleeyay dhuusta waxa weeyi dadkan inaynu la doodna maaha inaynu la muranna maaha may kuwii shalayna dhibtaynu la hahalo oo ay barbare iyo harayse iyo saddex cusbi qaran iyo waxa ka doodaan qaladka inaga leh war nimankani ushay ku alla leeyihiin usha in badanna waa loo dulqaatay war walaalnimada dhowra war jaarnimada dhowra war islaamnimada dhowra war soomaalinimada dhowra way ka badbaday waxa ay maanta rabaanba inay ka doodaan arrimaheenni ay ka doodaan ay isku mashquuliyeen ay ku soo shaacbaxaya marka waxa weey niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo war magacii soomaaligaabay inoo diidan yihiin Ilaysa waxay leeyihin soomaali madiina haddaad soomaaliga sheegta maxaa kuhaye anistaa un ruuxa iga diga maanta dhagdhe baashu markay ruuxantana wa si kale noqotaaba la sahli ilaahay sahl war dadkan waa xaasidiin iyagu inay noolaadaan ma rabaan dad kale inay noolaadaanna ma rabaan waa baqal baqalina ma dhasho wax dhalana ma doonto dadkan inaga isku sii daynay Ilaysow ilaa daakhiligii bay socdaan arrimeheni gudaha ka hadlayaan sundan xaggeesa adeeg ka fiican waxa la kulayaa sidii markay daadaysay inay yartu waxa ka codsatay youtube-ga inay ka daawadaan fanaanka qaada magaciisa u sheeg si youtube-ga ugu daawadaan
هسته waxaa la ila dardaaran khadaahir ba qaaday markii aanu ku 900 kala soo noqonay ee la doortay Cabdiraxmaan Tur iyo maxaan Xajiib Ciyaal ba heesta u qaaday een heesta waa heesantiya dabkii mar hore ku qubay digniin ba laga qaba dambaska waa laga quraatum hadda dib ugu joogsatan adiga iyo toqonimada dadkii shalay ina gubay ee nabaabiyeen inu maanta walaal ka dhigano aynu la doodno oo Soomaaliland ka hadlaan waa heesta taasi ka hadlaysa heesta dardaaran ba la yiraahdo khadra taahir ba qaata heesta waa is qaali mujahid mujahid een wax la ka cusaday hal heeso kala dad la ka cusaday maadaama adigu xagga codka daadad kaga fiicantay anoo daan heeso de internet daawanay sabad oo arar lahayd mud marka dadku yana ka ararinay bal mid kale horta ugu tuug adiga waa ararayaan leen iliya sagas furu mujahid ay ba tola heesta heesta kala lagu tuuraya heesta lafteeda khadrata heer ba qaata waxay tiraahdaayeen اللهم صل على محمد ان واي هي مساستي ان هستي وحن قاديا محمد سنودور فيك قادو هستي واي هي وحن قاديا ان ما هي هايدين وربي كاين وقاد بيكي بيكي نعبينا بيكي نوقا واي هستي بيكي وحن قاديا على يهو لقافه ستحمد ابو قرتها magacul iyo nabi guukiisa lagu qoray ki hore ku gabay iyo gacaladoodi ayaad garu noqoto iyaga ku gaya abid iyaga ku gaya abid alayho lagafe sadex mid abu gartahay magac kula iyo nabi guudkiisa lagu qoray ki hore ku gabay iyo gacaladoodi ayaa garu noqoto iyaga ku gaya abid iyaga ku gaya abid goblan iyo agomba gesaha kachogo goblan iyo agomba gesaha kachogo laba gesi iyo dig ayaa kugu kalpinaya kumaadiman Gibliyo sa'ad Gulaku ma'ashe Hawnu ma'kada Alla gayi nurano noko Iyo ubad gardad shaba Alla gayi nurano noko iyo ubad gardaad shaba la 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 guud kan ka huwanaya gada tira ilaahay gabiga haka dhigo gabashana ka dheero godob reeban loloqo iyo gacal ku hirashada gacatira ilaahay gabiga haka dhigo gabashana ka dheero godob reeban loloqo iyo gacal ku hirashada intan goor xun ku kacay intan baadi goofka gudmurdaba xasku maray gabadan oo qabooba ah gacma laabtay socodkii inta gulufi weeraray gabal karka ugu riday waka waka like inta baadi koobka gudmurdaba xasku maray gabadan oo qabooba ah gacma laabtay socodkii inta gulufi weeraray gabal kagu riday diriir
ki garanaya garan ki garanaya garan ki garanaya garanaya anna igu mudanga la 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 inta sokada fi anna igu mudanga inta sokada fi iyado igada godob la way tahay good kan ka huwaya la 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 gacha tira ilahay gabiga ka dhigo gabashana kadero godob revelo noqo iyaga al ku hirashada gukan ka huwaya gacha tira ilahay gabiga ka dhigo gabashana kadero godob revelo noqo iyaga ku hirashada Ilaysa sagas buruco heesta marka qaado waan ilmeeyaa waan qiinooda inaarma waxa la ilmeenba inaarma waxa la ilmeenba imiga marba isiri halkaas ka dhigba lifto ciyaarba ma isiriba ninku weelayniyo marka heesa qaranka marka dhageysto was ka ciyaaraniyo dad ilaahay miyo ruuxaan bay soo dagtay ruuxaan waxa la yiri damaari maxay si jibiil ka taqaanaa quruftuun bay guri hatay cunto ilaa way ku gubanaysaa dadkan aan la hadlayn allah ma garanayaa wallahi garani ma garanayaa waxaan dadkan aan la hadlayn midka kale iyagu waxay sameeyeen dadkan aan la hadlayn allah ay tuuriye iimaan nin qalbi hestani waxay ka turjumaysaa waa dhacdo runo weey caalamkan dhiig iyo dhuux baa loo shubay dalkan dad baa u dhintay naf iyo maalba waa lagu huray dadkan dadka baa laga dhigay ummadan baa si arxan daraa loo laayay dad baa ubadkoodii ku waayay dad baa goblamay dad baa caruurtoodii ku waayay dad baa hantidoodii ku waayay maanta xaaladaynu taaganahay dadka ina baday waa dadka maanta somalilan haddana welina daba socda mar labaad haddana marka waxa weeyi dadkani waa dadkii shalayna dhibaateeyey maantana tiibay nugu wadaan halgankii muu dhammaan dhalinyarta jamhuuriyadda somalilan waxaan u sheegayaa warqaadka ka kaca war fadhiga ka kaca war halgan baa inugu socda war dadkani waa dadkii shalay waa faracii afweyne waa dadkiina dhibaateeyey waa ubadkoodii kadin walba waxay u taagayhi siday somalilan u baabiin lahaayeen walaalaheed maahe waa nacab naxle xanuuna wey marka dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa anu kelmaddan la yaabo waxa ka mid ah cabdiqaadir jenaroogow mujahid waxay ku leeyihin aboo dad waa is wada laayaano dad waa is wada laaya caalamkao dhan waa isxaasuuqa inaka waa laalaynayno qofan qof war dadku waa islaayaa borta marka horta ogolow inaad ilaysay inaad dalkayga aad baabisay iminkana dalkaygu iminkana dalalka caalamka ugu sharafta badan yahay isagoo beesha caalamku dhisin beesha caalamku dee usoo gurban shacabka somalilan baa gacmaha qabsoo dees dhistay kayshalay dumiyeen bay maanta qoxunti ku yihin may sharaf darro wayn kayshalay dumiyeena diyaaradoodu erusheliya may qoxunti maanta ka yihin horta qaladka inagaaloo umul noqonayo wixii la yeelay baynu ilow waa runta wallah yaasow lamayaan xisaabtamin oo hantideenii burburtay cidimo weydiin oo dadkeenii muslimkaana laayay cidimo weydiin markaynu la xisaabtami weynay eenu calankii u daynay een baasaboorkii u daynay ee wixii tacabkeenu galay baynu u wada daynay maanta waa gar inay maanta berberiya hargeysaiyo saddexda xusbi qaran ay ka doodaan waa gar weey waayo innagaa qalad kale inagaa iska fadhiisanay dhalinyaray fadhiga laga kaco dhalinyaray fadhiga laga kaco aana ku haalaynina aniyo jiran ogokaliyt haddaana ku haalaynina dhammaantii wada mujaahid baatiin yarya weyn mujaahid baatiin haddaad mujaahid ahayn aabahaaga mujaahid ahaa aduu aabaha mujaahid ahayn daabtiga bada mujaahida fadhiga kaka meeshu aabaha qoriga u sitay labadaa garab qoriga u gooyey sidihiisu waddanka qoriga u difaacayay una dhintay adigu maxaad af soomaaliya ku difaaci leedahay adigu inaad af soomaaliya ku difaacid waga dalkaaga aabahana qoriga ku difaacay nin mujaahidaan wareystay oo xasanjogto waa islaamina waan iyo mujaahid ku weynaa dee jiranoo oge sheergareya
gaarsiiyo qof kasto muwaadin gaarsiiyo fiidiyowgan imikana bilaabnay waxaanu bilaabnay dhalinyarta reer Soomaaliland quruxda badan leh inaan isku soo jiidno isku soo dhaweyno inta doorashada ka hadhay bartana waxaan ku salaamaynaa mar labaad mar saddexaad dumaashay baan ku salaamaynaa Mr. Channel Oge haaskiisi Mrs. Channel Oge aad baan dumaashay aan ku salaamaynaa sida uu jacaysay calankaaga iyo waddankaaga deesharaftiisa sultan xabad kale ma ku yarna sanado maasan ma mid kale aan ugu dhuftaa dayarka codkaaga keenayna waxay ku leeyihiin noogu tur xabad kale anaga taginbe meed waan leeyahay sultan Aas baan ugu dhufanayaa aasti saare ilaysa ciidanka xoogii dalkayga xilka qaran u dhartaa xuduudaha ilaasho ma yaqaan xadgudu jarka way xumeeyaan kase wada xasuusteen soo gala xadkena xasad weyn nacabe qaranku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan gesiba xabashyo xabadba ku tala gala markay taala xumaate qof kastaa xaqiiqe xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliland xor weeyaan calankuna xaq weeyaan gesiba xabashyo xabadba ku tala gala markay taala xumaate qof kastaa xaqiiqe xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliland xor weeyaan calankuna xaq weeyaan allah yiisa ku ka weenaka markay taala xumaate qof kastaa xaqiiqe xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliland xor weeyaan calankuna xaq weeyaan Soomaaliland xorowdo xabad way ka gudubtee nima wali xisaabtamin xariin wixii dhacay ayaa wada xumantee Soomaaliland xorowdo xabad way ka gudubtee nima wali xisaabtamin xariinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee kase wada xasuuqe soo gala xadkeenana xasad weyn nacabe alanku xaqirayaaye xabad waraabshaan xabashiyo xabad tala gala markay taala xumaate qof kastaa xaqiiqe xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliland xor weeyaan calankuna xaq weeyaan gesiba xabashiyo xabadba ku tala gala markay taala xumaate qof kastaa xaqiiqe xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliland xor weeyaan الله يعيسك الله يعيسك سلطان افتاق حباش وكنت كلام وحوي انغو هدانو ريس سومالي لان هاي بيريا نولول بينو غينا مر لباد يا مر سدخد يا مر افراد با سومالي لو نو ديمانينا نفيا ما ونو بخينا عيار عيار عيارنا كنتي سومالي عيار عيار انو شيغيا كو بخيميس Soomaaliland markeenu aslama ahayn ay la dagaalamayeen dadweynta iyo qulanqaadada markeen la dagaalamayeen waxa xoreeyo gabiigooda 100 nin baa xoreeyo daasna 100 nin oo kaliya taasna baa xoreeyaan aan hubsiin aan saasidan oo cabsin Soomaaliland imika waa 1 milyan ciidan bay leedahay gacmaysa wada haystaan hadday joog waayeen gafur culus hadday joog waayeen goor aan habeen aan maalin ahayn bay inta Muqdisho tagay la soo baxayna daafarna jigeegisay ha waxba tama maanta waxaaba yaalaba tacsibaaba u taala laakiin waxaanu sheegayaa kuwa Soomaaliland lama jirto ee Soomaaliland magaca Soomaaliland gubayo kuwa walaalmanihin wanaagna kama filanayno hadii ay faraha kala bixi waayaan Soomaaliland annagoo shacab oo dhalinyaro intaan is abaabulo
ayaanu tusi doonaa Soomaaliland waxay tahay. Waxa lagu bari doonaa mar labaad waa la xanuujin. Muus dambe keeni maaya xuduudka la xidhi. Ilaa nimi Soomaaliya. Soomaaliya yaa soo. anu kiniya dagaayso martay dakiniya kiniya ku maayeen dadkiina way caayeen moogta waxaan ku sheegayaa iyaga wax u qabta amba gaal ha ahado amba khaniis ha ahado qoomalu ha ahado ka iyaga wax u qabtay saaxiib leeyihiin waa u dhahay ma garatay saa kaynaga waxa aan Soomaaliland wax la qabtay kii Soomaaliland taayay wax la qabtana markaas ay propaganda dacayay u sameeyay Saudi waa sidan Imaaraad waa sidan war adiga Turkigu muxuu ku yahay Itoobiyaankii baa ku haysta oo Amison baa ku haysta waa walaalada ki wax ku qabta adiga waa walaalada kaanaga wax loo qabtaana waa Soomaaliba cadu ku yahay Sooma waa propaganda haya waxay isticmaalaan way aad baan ku salaaminaa mustaay channel uga dooda quruxda badan leh aad caawana kala do ee kala qayb qaatay adiga iyo dimaashiday mar labaad aad baan ku salaaminaa kulli nin baa tahay arus aad tahay insha Allah aad baan ku faraxsanahay suldaan in kasto aad iga qareysay aan rabi xafladda aad daaro saageen ku sambaliyo ama ku imaadaba wiliye bille Ilaysa soo imi ka dhibta jirtaan ku sheegaya yaa suldaan barigi hore aroos waa la caawin jiray wala gacan waan jiray imika arooskii baa ku soo galay isaga arooskii kharash galay waa waniyo xitaan waxan la yaabay iska da arooska imika da timaa soo xirtay timaa imika maal dhowtay midirba ay ku wuri oo ila kaftamay ay ku wuri waliya asaga sabruu kale yar wixii dib weyn ma dhacay baan ku dhig wuxuu ku wuri sadan da timaa da soo xirtay imika waxay baraysaa qofka aad u timaa iska xiray aad u gursaba de la saado iya dunida marka dadku waxay igu kaliftay inaan isqariyo oo tiiban kaga baxsan lahayo ariga hebel he arwaadiga guursaday ee soo tir war maxaan soo tir arooska isaga arooska isaga kan ma u baahan in la garab qabto oo la garab istaago heerka cusub aad yaad yaad baridi salaam yaa isaga isburco barnaamijyada marka soo galay la soo socodsii caalamka oo dhan waan isku xirmaynaa iska wax u qabseenu bilaabaynaa dalkeena inuu dhisanayna waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland khaasatan kala taageersan saddex isbi qaran waxaan leeyahay in waxaanu kamidaysanay waa Soomaaliland saddexda isbi qaran waa walaalo ku doorta aqoon ku doorta wax qabad laakiin qabyaaladii caatifada ku taageerina nin walba maalintaa lagu ixtiraamo waa ku dhimay igu dhimayeyo ka dhimay kidintaba waadi kugu dhimayeyo ka dhimay kidintaba waadi bay qadara taahir tirahda haddii ki wadani ku jiraad wax yeesho adiga kulmiyo ogow inuu adiga ka dhintay haddii go wadani haad wax yeesho inuu adiga ka dhintay dad wada dhasho walaalaynu nahay fotada hal daayo cadawgu yaanu naga faa'ideysan waxaanu ku jirna taqaana doorashooyin waqti xasaasiya midnimada hal ilaaliyo jirka hal ilaaliyo xasiloonida hal ilaaliya leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee midnimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland khaatumo oo saxiixii shalay u dhacay heshiiskii shalay dhacay Soomaaliland way israacday Soomaaliland waa uliyadir
وادد ودسي واحدد يحيقال وقعل وإن نياب تيجي إلهي بايس بضي انت الدوريتنا إلهي بايس بضي مركان وحن لايا هاي وعلى يالي يالي يقفى إذا سن حسبي يدوا ولا على سطح حسب قرام سطح قدوم يابين كوا كويس أكفر ديه دو ديه سيدا قروح لبدن دو ديه يالي نقفى إذا سن بان لايا الياس وصاحب واسدا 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 واحن برنامج جدان دانو ودنابا وعوية وعي قرين دالي يرتا يرى قروح لبدن لي الله ما شاء الله عاود لي تسيوه هاد لي نورتا أنيا قري قريين بي dowr aan yaraa ma ku samay Soomaali la kootan ku dhor dhaafaya dhamaantood waxay leeyeen waxaan baahanay Soomaali aanu miday baan u baahanay dabiil waxa tarimaayo dabiil waxa soo baxnay dabiil waxa tarayo wataan Muqdisho deed aan isku cunayo ka dhalinyartii in bogaadeen waa run walaal iyagana imka soo qabo intii aad ka gaadho barnaamijka wad madax Ilaahay ba tahay aniguna waan wada shaqeynayna si toos ah wada xiriirayna dadka caanka Facebook urina een maxaa ku lay een Hassan Ahmed Sagal Mustafa Noor ee waxa la waxa ka ween ururinaynaa qadiyadeena iyo jiritaanka u difaacno aad iyo aad baan ku salaamayaa een aad ilmaha ugu horeeya dhashada kugu magac daraya Ilaysa Sagas Burco Allah yiisa Sultan Allah yiisa arni balana baa doona dafadiga ka dhacay ka kacay balde soo duci waardiyo iska bulada lagu naxaa waa la isku ilaa waa fulinimo baa laga qaadaa in dhuhuun isku qabaniyo habad soo jiidi soo qabo bismillaah dhe ila insha Allah bismillaah kareem nawayti nawayti wanaay nawayti bismillaah soo dhay fuqurti soo dhay maalin dhaway arkay yeso mid qalaad weyn oo Facebook ka la shaqeeyay ciyaar markaas ay barnikadu weyn hawaaray saabe maxay naalad kugu dhacay war naalad kugu dhacay hortaas way waalantay ta waalana tirada walba waxa asan leeyay dubarka waxa asan dheer waxa asan leeyay iska ooyd ragga Soomaalida way naceb yihiin waxa waxa qorto Soomaa waa bilaad dhaqan weey waa dewa dhaqan go'an weey waa kausa banaag bay soo qaad war leeyo maxay soo qaale war war mafuu aqalan weey mafuu aqalan shaqaale ba taa dad degeen iyo malaa'ika sadad digta taaniyo taaniyo malaa'ika lawada garab saarna ma ka dadagayta wiilow war waxa ka qorifina dadnaa waa qoslay waa qoslay war wax waxa war waxa la ku maxshoora adiga ka guud iyo tamam xalayna suudaanku aanu gabagabeeyay hey hey waa soo gabagabeeyay anigu markii aan Ilaysa hawsha waday kol qurux badan baan arkaa markaa baltanka waran baltanka warna sidan ku jiray 12 sano gaadhay Soomaad garan calaf kuna waa halkiis nimba waxa la yiriiyay soo guuxaya ku dhaydi insha Allah waan soo guuxaya habeenka sadan aro san deeq riyooda subaxii baan arkay yido bisad yar ina hurdo war wax war bisad roono waa ma yaa marka ma soo guuxaya sulta waa soo dhaydi dalka ka shaantay dalka insha Allah dalka ka shaantay aru idi ka buuxsan min Ilaysa dagaanka qariib ku ah good sultan good sultan aad baan ku salaamayaa adiga dimaashada dimar labaad dal bisriin kana ku salaamayaa waxa weeye waa maamada weeye mujaahiinta yaryar ee soo kacday min en hees lagu gabagabey sultan hees lagu gabagabey dardaarana ama hees jacayl ma dano qaad adu qaadibay dimaashidi dimaashida caawil wallahi hees qaad hees jacayl waxa uu gaar ahaan ku soo gabagabeeyay anaga danaa wuxuu kunay haa gobiyo nasabay say gayan israbay selay adunyo wadaag lo horanay suguur san jiray adunyo wadaag lo horanay suguur san jiray gobiyo nasabay selay gayan israbay selay adun wadaag la horalay suguur san jiray adun wadaag la aniga biye mooyaane fanaanka kaleen u jiraba ma haysto waa gobiya nasab waa dadkii boqol sadex waa dadkii sadex boqol ee halaanka jiray caalamka laba fanaan baa jiray waa Michael Jackson wudinta iyo maxamed bk
labada fanaan baa calaad calaad aya maxamed saciid dhiki waa dadkii saddex qol ee halaad iyo baarqab butuq laga bixin jiray waa duriyadii waa nasaf kaamila adigana ilaysa waxa ku leeyahay duriyada duriyada sharaf kuna laada adiga dibas sidii duriyada duriyada hadhaafin adiguna duriyada khadka ha uga bixin yaalayna soo gelinay wani cid kale ma deesii wadaan uma furaba suldaan waa duug sidii tumashidaana way kugu qasashay aad bay ku taageertaa aad iyo aad baan salaamay saaxiib inaga soo dimashidaa islaan way waa wax salaamina habeen fiican habeen bani macnaado okay walaal qali kal yaa la baa kulay yahay walaal jiray oo ilaahay dad xiftiyadii dimashiba kaasna waxa mujaahidkeena weynaa ilaahay ino daayay mujaahidkan oogey ninka waan taageeraa waxa weeye ninkaas waa nin weeye dhalinyarta ku booriya inay mid noqdaan dadka qadaad weyntana ugu jawaaba suuq suldaanka soo qaadanay qabarna isagaan da abdulla kibale abdulla isak iyo da soo qabso abdulla isak laakiin caawa weyn heesta marka ugu horeysa suldaan hees ku soo gal salaamaleekum soo qabanay abuurti tusaale ahaan imika waddanka jarmalka anagu joognaa ustrina waa waddan gaara de oo yurub ka mid ah good ha de jarmalkay ka mid ahayd imika taariikhda haddii laga waddan jarmal ka mid waxaa moogta ha maxaa jarmalka ka guweyey dhibaata ka guysay iyo de yacnihii isfahmi waaye moogta good ay madax banaanidooda ku qaateen de sax de anna anigoo lay leexa suuqo guryahayga lagu qoray isaaq ma geeyo hebel ma geeyo yacnii maanta inay yidhahaan aan kuu taliyo oo isku mid bayn ha walaal waynu islaynay dagaalkii uu ka soo dhammaaday waana islaynay horta maxaad ugu dishay horta ii qirinaadi dishad adii xasuuqaadii marisay dee good waa point soomaali waynu wadan hodda af soomaali waynu ku wada hadallaa waan qaar kale cita afkale cita ku hadla abo ma af soomaali da abo bay waaniga ku soo waday de isma fahno mar markii qaarkood aanka baarlin isku aragna de turjumaan baan u yeedhanaa moogti sax reer tiijkan ku dhaaba kaareen iyo dikaa xaggan laga yar qatan oo kala turjumaan bal isma fahminne isa far bay isin boodana reer rucaaba taba anaaba ogba tiisan isu fahnaanu ma weligiiba ma arag abba ugu dhaka dhaka tona weligiima maqal ba xalay tona barnaamij ba nin baa wuxuu soo galay leefka wuxuu ka hadlayay yacnihii somaliland iyo dumarka ku nool buu ka hadlayay moogti haye dita barnaamijkii markaan u galay ilyas burco ku soo daray ilyas burco ayaa naga qabanaya buu yidhi haye anaa soo qabaan kuuha waxaan kuuhi ilyas burco bal maxaa kugu sameeyaan kuuhi suuri ni halkan unbu naga cayaa cayumba barta noola soo taagan kow de annaga warkaygu cadiyi baan idhaha haddaan ku dilaynayna waan ku dilaynaa haddaan ku noolaynana waan ku noolaynana thats true runta u sheeg ha de ha laakiin idinku bangaan nala daba taagan tiino qoortaad naga goonaysana sa odhanaysaa shil baa ku dhacay ha dadkan iyagu ugu maskax fiican yinoo iyagu ugu hadlaya qaansan yinoo iyagu de keliya taliya xagga lagu arkay blokan inuu keliya kuu taliyo dooniyaa reegiisa kugu wado de taamiyanu ka ilnaataasmagoorogo diinaba de dowladda yarada daanu dana samaynana de ka burburinibe de markaan niyo nima ka odayaasha horta waxaan anigu midhu baan odhanayaa haye warnio haddaad doonaysaan de anaga falastiin ba walaalaynala tay ciraaq walaalaynala tay de budistaha la leynaya muslimka la leynayaaba anaga walaalayna la yihin moogta sax sidaan kuwa ugu naxayna adaadna kaaga naxayna tisaan anaguba kuwa kaaga naxaynaan kaaga naxayna tacsiiba idin sahla tacsiibiinna de ka hadla magaraasa dadkiina la midhiyo lala yahay wuxu qabta oo soomaalina ayaa remeyda dee ka baha de anaga muslimka lagu mushaan iyo xisbiyadeeda iska taageeraysa xisbiyadanya xaguudda ka yaqaanaa baas annagaa mucaarad kuwa annagaa muxaafid ah annagaa istooranayna annagaa isugana de adiga maxaa kaa galay sax magaranaysa
يا كنت انا صدق هل كل السلام ورحمه الله وبركاته انت هنا برنامج حاجه ده مد قصده شو عبد السلام يسود هذا هي اي وضع يا ادو هل كل لقى قرحي ورد نظيف يو دتكي يعني حنوسني وحو قبا انت ده نغن حسبيده دي وحنا تكادليسو جراسا جود تي سنه تي سنه تو كلا كنت ربال ليد موكت صح horta bladugu meel iska soo saar daan waxaan qabsado shan sodon sanaan anigu wax qabsanayay sax adu wax qabso adu wax ka hadlo adu bal nolosha marka meel soo istaajisay la garnaqso good laakin soo waxba hayno 300 maalin kale ta dhimanaya bu kulay wala la hayo wqoy imma kamaanta tusaalahan safaarada berlin ku taalan kale jermalka moogt haye lay been ku sheegmay yani hi safiirka ماشي فرديا تبقى ما بكرني بقول حنتين موضوع عسورة دورة حنتين مك ما كام بقى صباح عرس وأنا سفير كده ما ماشي والقدام كتوني والقدام إنه وارك وارك وتد كوك قاعدة على قف بقول لك تندور بقول لك تنجرو الدك قاعدة واقع حنتوي هيجوري جاي جيس فرد من هيجوري جاي لقاتي فهم كرنا صح إنما غير سومي لا نبرك يوري إنما سينا يبو كود وراك لا سمالي دا قنصيا waxay ku raahin aan waxay ku raahin wallahi billahi tallahi hadana si wadi imi ka waraaqda aqoonsiga dad red nowad keen wadi goran ayay aan maran lahayn cirku wax digalayn aan basically geedo aan qarin ba caalamka aan ku diri taw arreeba wallahi ni wort mashadid nu mashin wax kala ilaahay ka wadaa dadin nu niman ka nu af Soomaali gum wadaagna muslimnimada naga dhaxsi la ilaahay laa naga dhaxsi moqti good la ilaha illallah diina inaadar iskuma jir karno dad muslimiin la muslimnimada am ku wada noolana matee wan tikana hayna walaalaha ayaa tin dibkeygu waa dibkiina laakiin ii noolaad ii daaya ina noolaado nolosha ay ku cidhiirin nolosha ii noolaad inaan ogolaado ii noolaada garanaysa good tusaal haani ka parliament chuga parliament nimba chuga yani hii imaba ogolaba markan ku dhawar bul oo ma ka eegday waxana sidii wax ku qoran burca burca waa Soomaali saas warsoomaali walaalaba waxba lama weydiiyo salaam aleekum wa aleekum salaam sida deesada isku dhaafay sininka carabka damar ku salaamo ee muxuu ku dhaa salaam aleekum soomaadana maxaa tiraa wa aleekum salaam bis is dhaafa anuu meem ka baanka dadkan waa dadka meem ka baanka meem ka baanka qadan yaa ku meem ka baanka qadan yaa qorton goyn yaa wixii dambayl kaan soo saaray meem goorta goon sida daw salaantid keeniyaatiga Nigeria saas kala dawsan wad ku asil lemidiin aniga ku asil lemidiin wallahi ina dar waxa adigu ma arki jiray ma kan maxaa arki ka qilsina ina dar qof aad fahmi ismaha yani walaalana hanada idaayo igada dhibta iyo wixii aniga ka qabaniyada aniga waxaan garan lahay Cabdilaysa fiyo Soomaalida maxay ku xiniyaan loo deeska urde Soomaaliye toso warniyo iska urde in iska dayni u qadira hayse menu hasaana illa lihna kibla toos toos ma isoo walaas kiday qadira lihna kibla menu kisme hasta menu qoyo ah hasta saar illa tumana qoyo sumalan dragon way sultan aan kugu soo celiyo habla fara badan ba rabay kulo reega aad ka dhawaatay inuu wax ka dhiibtaan okay aad ban islaam ya chernogi hasti soo islaam ya dhawiga fir sumalan warniw aan min hin aan qabiile حسب الواحد حسب جني يسوع بحلوة كني كدايا ما لحد عايدنا الفيسبوك عايسان على في القديم إنسان مزبي إيمة إبرة فايسل وحبوا ما لحد إني يسوع بحاول نقوم بنقب صدي ما هقد أدوين ما لحد في القديم كدايا تاجر سنو معرض نقول لكن ما لحد في القديم كدايا قرانا سا وجود بانك سا وغلب أذبان دي سلام يا رجيو أحمد chikaa koba aad baan dii salaamayaa aad baan ku salaamayna sultaankayga abdullahi saaxibaad aad baan ku salaamayna dhamaantood reer Soomaaliyeed meega soo joogan caalamka meega soo joogan waxa ku salaamayaa sultaan inta magacaaga imu qaadana dhamaan inshaallah tigidku ku gaayo koobo waxa safar baad baxaysaa safarka intaad bixin Soomaarneyo haye sultaan waxa Soomaariyeed inshaallah deenta bixin waxa ku salaamayaa dibe inshaallah way saad haye sida ay libe haye bay dami saamiya reer Soomaaliland meel kasta aad joogtiin video gan ga share gareya gaadsiye walaaladiina kala da gaadsiya ee barnaamijkan aanu bilaawnay waxa weeye barnaamijkan ku wacyi gelinay dhamaan dhalinyarada reer Soomaaliland ku xad badan leh meel kasta ay joogaan aanu leena gacmaha is qabsada adawgiinu waa mid adawgiinu waxa weeye oo dawladda dhalinyarada jaarka weeye adawgiinu mar bay nagu soo abaabulaya 10 qof oo inta meel shir ku qabtaan oranaya
ee Soomaaliya ay aanu ku aanu taageerina waayaba asluu wanaagsan soo jeedin ee kala sargareeyo ee meeday abwaanada meeday abwaanada kume dhowr oday baynu dhiibnay dhowr oday baynu dhiibnay dhowr oday baas kala dambeeyay aanu dhiibna bal hablaana ay dhiibno hablo wax weeye wala fadhabartay ee Soomaaliland weeye Mustafa Sultan aad iyo aad baan ku salaamay ee Soomaaliland wala fadhabarka wala fadhabarka weeye hablo wax weeye wala fadhabarta Soomaaliland ee marka arintan ma soo qabanay hablo xaq bay ku leeyahay sidoo kale boost qabtay okay barnaamijkan waxa lagu talagalay ama uu gaar u yahay ama goon u yahay iyo dhalinyarada reer Soomaaliland ee jeeyntu dhaleen sidii looga dhaadhicin lahaa in Soomaaliland mid tahay muqaddas tahay loo baahan yahay inkastoo ay og yihiin hadana gadaad weynta ay ku soo dhumanaysa ayaa rubnaa inaan ku dhaadhicino barnaamijkan ee qiimaha iyo quruxda leh aad baan ku salaamayaa Axmed Jabuuti soo ka ninka walaalkay baad soo galay deegaanka weynaa aad baan ku salaamayaa Axmed walaalo war soo taagtay inamada u day soo taagtay kullay habli dhowr hablood bay ku dhide ina soo qabo habli markaa dib bay gacanta u xishidin mar malanaya aanu fi dib bay u lugeen markaa inamada u idinku bal soo taag hablo waa nolosha iyo barwaaqada dalka Soomaaliland dagaalka markuu wadankeena ka dhacay hooyooyinkeen baa diina soo koriyay hooyooyinkeen baa rafaad iyo silic inala soo maray markaa boqortooyo ninka soo ka ducayso hooyada ninka soo waalidkaaga ka ducayso sida gadaad weynta hooyooyinka caayina gadaad weynta dadka hooyadood bay caayda moogta habartaa wasno marka anagu waxaan leenahay ninka hooyada caaya laba nin baa iska dhalay ninka hooyada caaya laba nin baa iska dhalay waa magnuud weey walaalo soraan dhowr jeer baan ku soo qabtay walaale bal imika bal qabso hadaladana daa la soo gaabiyo qofka si aragtidiisa a sheego iyo Hello. Hello, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madriya, wala soo dhawow. Ah, fiyana wala nasaat. Aad iyo aad wala do fiican aad iyo kooran dhawasha. Waan fiyana wala maasha Allah. Salaam ya damaan. Tani yar tirir Soomaaliland. Waxaan leeyahay. Sad isku guduuban tiin isku guduubnaada. Adigana wala aad baan ku salaamaya. een way markasta waxa la taagan tahay inaad iskasto Soomaaliland ka soo jeedato waxaan u maleynayaa waa difaac kaliya aan haysan inaad tahay een waxaan kala noo sheegay dhalinyarteena xisbiyadeen waa isku mid inaan la kala saarin wayo waxaan isku nahay badde waa hal qof halka qofadu maanta fartiisa gacantisa kala saaro dhibteeda leedahay marka waxaan ni rajaynayaa inaad isku duubnaataan adigana aad baan ku salaamayaa waxaan ka salaamayaa halkan wixii mujaahida inaan u kacno oo wax wada qabsano oo inuu de dad isku duuban noqono way fiican tahay inaynu ka sheekeyno cadawgeena maaha way qofan ku gaadheen un bade ka sheekeya marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay kale kuwaasina ma gaadhiyaan inaad ku dheeraato maan jeclayn ee waxaad sameysaa un mujaahid lagu tari lahaa ka tali waa tala fiican oo waanu kaa qaadanay waa qurux hayo walaalo de kulli dadka qurbaha joogunba malaha yaqaan baan sidii dalkii iyo maarta xiisihiisa inta kale dadka soomaali jooga saasba uguma sii dhiirasana waan isleeyahay isku duubnaada iminka ninka dalkii jooga dadka dalkii joogaan la hadlayaa dalkiina wuxuu qabtay intaad joogtaan ka faa'iideysta adigana wala aad baan ku salaamayaa dadka xaggan ku jira aad baan salaamay dadka caytamina waxaan leeyahay de qof walba dhalashadiisa lagu macaaye waad raalihan kartaa dadka meesha ku jiraan la hadlaya aad baan nii salaamayaa de isku reer burcaynahay dadka reer burca mar hadhiiga waa lagu yaqaanaa wallo burca saaxib waaru walaal khayr baan isku ognaa salaama aad baan walaal de ku salaamayna dhammaanteed maasha allah alla yaciis ilaahu ku barakeeyo ilaahu ablaahay inuu damin kastaa joogaa ablaaha duriyada noo daaya ilaahayow ilaahu noo baraka ablaaha duriyada waraaminda aaminda ilaahu ablaaha duriyada noo daa dhammaan taa bay islaamayaa share si share gareeya barnaamijkan aan bilownay waxa weeye waa barnaamij lagu talagalay waxaanu saaw raxmatullaahi barakaatuhu alayhi digraan xali barnaamijkan waxa lagu talagalay dhalinyarta yar ee quruxda badan leh caasaa xiyuulaad aad baan ku salaamayaa lemis aad baan ku salaamayaa soo dhawada dhammaantiin barnaamijkan waxaanu ku talagalay dadkii lahaa
in fiidiyo baa laga soo duubay magaalada Muqdisho cirr Muqdisho deegaan ku wada ku qos qaata daba gadaad weyn Soomaaliland waa kuwa dhalinyarada deer Soomaaliland gacmay soo wada haystaan waxa idinka la diinayaa waxa idinka la diinayaa ama toba qof oo qoontiyo de ka soo kaxay ka soo baxay kaabki qoontiga dadhaab de ka soo baxay oo tooshlu deema ka cusub yahay ama meel soo fariisiya ama ambulada soo siiya idinka idin taala een marka guntiga gabagabadii barnaamijka inde soo habeen kara barnaamijka halkaas inta ka dhaka soo wadaayna meel gustay in joogno een waxaan ku sii een qofka ugu dambeeyay aanu sii dhiibayna waxa weeye waniga suldaanka quraan balaha alay soo qabto een wan dhiibayna tan iyo meel gustay joogtiin ayay suuq yantaas atri alay dhiibo habla hablo waxa weeye waa number 1 kaalinta koobaad weeye hablo deer Soomaaliland ka hablaana taloodo qaad lemis wan soo qabto waa qabo aad baan walaal nimo ayta ku salaamay nimo ahmed farax ay nimo ahmed faisal aad yaad baan walaal ayta ku salaamay dhamaan aniga iyo reer Soomaaliland meel gasto aan joogno ku salaamayna abulaad durayd meel gasto aan ku salaamayna lemis ay walaal barnaamad dadteen ha waka imika imika aad lagu maqlaa salaam aleekum aleekum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh ma dhaacaa wadaa abul reer burcaad oo badan badaha dad xaq hadal walaal aad baan ku salaamay liyaasow aad baan ku salaamay walaal lemis ay ايوه عاو مكوكو سابسين برمامشكم معي شركة قدادوين بها قدادوين بكرباشية ماي لما كرباشية قدادوين عاو واحا لك قال ليا برنامج كوكو سابسين للي يرتي الرئيو سيمال لان بروح تبادان لان سيدو اللهم بدين لها سيدو عدقو سيمال لان سكوميل ان لوغو سو تشيسن لها ويجي برنامج يمحاد قلت هلنا للي يرتي الرئيو سيمال لان اين قبيل قبيل كس كده ايان اين اي كيسو بحابة دو حوي yariye weyn haye in la ana amil mid iska maxay tahay hi raaco iska de wax been abuur iska sheega ma sheegin laakiin majority dana yaradan way isku beegan yihiin waa dhan yarada gacmaysaysata laakiin waxaan oran lahaa waxyaabaha la sheegayo waxaan la leeyahay Soomaaliya inay lagu wadaayo xisbigan iyo waxan horta waxba kama jiraan oo dad baa rabay dadka kala dileen good warn oo dad ka nabadeen iyo wada socodkeen iyo maxay tahay sida wanaagsan hawluhu noogu socdaan iyo doorashada inuu sugeyno iyo dadka banaan bax iyo kala dambeynta ba jiro deedoonaya inay burush wasaxayna marmariyaan burush xaar layd ee la daba arraya ha gaadweynta ka qotayn layd ee lemiis gaadweynta ma qotayn layd ee qolada gaadweynta waxaan la arto waxa la tiisa badaryaal atu kala ku daree sax inta dad dhowr iyo labaatan sano ka hor idinka tagay daba taagantiin horta bulaydinka tiina soo hagaajiyay marka tiina soo habaysan ayaa dadka loola yimaada wax macquula adigoo de weysa qabade ha ayagoo ayaga tabcaan oo waxan ku quri iswada aaminsan walaal iyo hooyo saddex qof oo gurwada jooga oo isdhalay ba kala shakeeyo mid laba hoosta qolka soo xidhanay kala iska ilaalinaya dadawadada walaalo isdhalay subhaanka ya adin wabiyati marka ay dooniyaan dad kale waxan ku quri wada dhashay oo ilmaadeer hoo intaas oo sano maxay ahayd wada joogay in kala dilaanayd tan hadalada beenbeen waxba ka jirin kala sheegan marka waxaan la reer Soomaaliland iyagu isku duuban dhamaantood good lemis walaal maqliya reer Soomaaliland waxaan la iyagu isku duuban dhamaantood dadka warbaahinta la wareegaya social media sida xun isticmaalaya lama sheekaysto teen waa meel inuu reer Soomaaliland baynahay hartu waxaan doonayaa inuu doorasho wanaagsan qabsano mid khair qabana waynu sugayna ku doona ahaado mid kasta mid reer Soomaaliya ka soo baxay warreer Soomaaliland ma aha nin kale ma inooga yimi waa saddex reer Soomaaliya tamaaya horta kii soo baxaba alxamdulillaah baan taagnaa doon reer Soomaaliya nin inaga Soomaaliya inooga yimi ma waa nin waadeerkeen waa woogeen waa inabtigeen waan dheel soo garnaysayna good shukri waan soo qabanaya walaal shukri shaani hayeen hayeen awd ee walaal markaan xoran lahaa in dadkeena wixii inaga shisheeya ee gacan shisheeya aan iska jirno dadka dalka horta anagu ma joogno mar hore aan ugu dambeeyay laakiin dadka jago xoolaha dhalinyarada walaalayaal nabadeeyno ino ilaaliya in xisbiyadina kala taageera mid walba waxay tahay xisbiga doonaysa taageer nabadgelyada ino ilaaliya dadka xun xun ee inaga shisheeya nolosheena ka xun iyo nabadgelyadeena inaga jire good wasuunaysan warin aad iyo aad wanaagsan marka ayaan maxay haytay dad aan waxba xaaladiisa badareeyay qof aan tiisba hagaajin muxuu qof kale maxay haytay nabad sameystay oo sharaf dhaamo oo edab dhaamo qaar maxay xaq sheegayay gaba maxay haytay waxba hayno tabcaani good walaal salaam walaal muuray marka insha Allah walaal aad baan ku salaamayaa adigana
dhalinyarada weba dhalinyaradan sheega dhalinyarada reer Soomaaliland wiilal iyo gabdho waxaan leeyahay gacmaha isqabsada insha Allah gacmaha isqabsada walaalaha tihiin waa wada dhalateen madeer baa tihiin kii noo soo baxaanay inaga waa madaxweyneheena oo sidakan nimba waa raggeenii marka mid walba ka taageer si taageer laakiin wixii inaga fog inaga ilaaliya marka inaga wax inaga fog waxaana lagu yaqaanaa wixii markay wax inaga fog inagayna soo abaaraynu israacna inaga maxay tahay markastaba inaga inoogu taalaayn buugeena good waa qodob oo bont marka walaad baan ku salaadana Ilaysa oo aad baan ku salaayo mahadsantay walaalo okay waay lemis iyo su'aal baan ku weydiinayaa inta ka bixin su'aashan ku weydiinayaa waxa weeye calanka Soomaaliya goorma ku horeysay waliga horta ma aragtay badda calanka Soomaaliya horta waligaa walaalaha aniga calan Soomaaliya ma arkin iyo Allah ay demeelaha inaan ka arko mooyaan ma arag mana jirin anigu markii maxay tahay in calanka Soomaaliya dambaba aqoon waligeena ma arag waay su'aasha kalaan ku weydiinayaa waxa weeye waliga goorma ku horeysay kala qurba waad ku aragtay goorma ku horeysay qof qadaad weyn oo dasoconayo kulli qofkan waa qadaad weyn goorma ku horeysay waligaa waxa igu horeysay 2009 kiba igu horeysay qof qadaad weyn oo dasoconayo qofka qof qadaad weyn oo soconaya wallahi xitaa wallahi billahi beer ma sheegay waligi bariga hore isku da qabiil baan mooday dadkan jareer baan waqaanay laan aan qurbaha soo galan kala bartay wallahi jareer baan mooday jiraarugu bariga dambaan kala bartay reer hebel iyo kan daarood iyo kan kale iyo waxa wallahi maan kala aqoon bariga hore ilaahay baan ku dhaartay okay walaalo aad baan ku salaamaynaa walaalo hablaa kan oo siinaa laakiin caa wax la mooda hablii reer burco adeenay u badan yihiin xagga hadalka hablii kale aw ha ha may hablaa reer burco waxaan leenahay soo hadlo reer burco dadka waliba deew dalkeena waxa dadka ugu dhiga badan waa reer burco rag iyo dumar ba ma waxaan ku dhaxay xagga dhiga marka laga hadlayo baan ku dhiska raaciyo dadka kale markaynu buush garaynayno inaga maxay tahay ugu horeyn marka xalay reer burco soo aan soo hadlo soo waca telefoonka good good waka aad baan ku salaamayna walaal nabiis qurux aad iyo aad baan walaalka ku salaamayna haye walaal haye haye walaal haye walaash maglaysan calan Soomaaliyeed meel uga taagan yahay waligaa ma arag bay tiri qurbaan ku arkay ugu horeysay qof qadaad weyn oo nool oo soconaya taa waxa ugu horeysay qurba jareer baan ogaanay bay tiri aad maglaysan kulli qadaad weyn ee fiidiyo ugan gaarsiiyay deeqda qadaad weynta fiidiyo ugan gaarsiiyay dadka duriyada iyo dadka duriyadu inay sida waxa ka aaminsan yihiin ala gaarsiiyay la gudbiyo een hablaheen u dhiibina dhowr inaan baa hadlay hablaheen u dhiibina hablaheen moqofkeedu leeyahay si wax u dhiibina imi kara salma qurux u dhiibina soo qabo salma yaadna wadna ka jawaab moqofkaaga alla shar gareeyo fiidiyo alla shar gareeyo la gaarsiiyo meel assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh een salma bint sulaymaan sidii noora yes aad baan ku salaamay naadir qali haye naadir anaku waan ka qaadnay maxaadna ka qaadanaysaa barnaamijka quruxda badan leh inaadir barnaamijkeena quruxda badan leh ee maxaad aad ah kaga qayb qaadanaya hees Soomaaliland woof ma sha Allah Allah isiga Allah is war like the sherta haye naadir qali waan bilaabaya bisida mid Allah haye naadir dalkaygu Soomaaliland allow ta Soomaaliland shacabka dul wacano ku dadaal nabado iswada dul qaatsaye dalkaygu Soomaaliland allow ta Soomaaliland shacabka dul wacano ku dadaal nabado iswada tulqaatsaye dibin daabiya cadowgana ciidanka u diyaaraho dibin daabiya cadowgana ciidanka u diyaaraho difaacayo watanku marna aanan deganayn marna marna aanan deganayn dalsaney hargeysiyo boorama dusheediyo burcada caladeediyo sool daafiye heedii sayla cadaalo iyo hawd dalka gebi ahaantii macdan baa tegiibto waa dhultihin allowda Soomaaliland allowda waa dhultihin allowda
Soomaaliland allow that inaadir waxaan leeyahay ilaahay wadankeena nabad ha inoo soo inaadir bis inaadir noogu celi inaad heestaas meel banata wato la inoogu celi balka waran inaadir adigu imika waxaad ku heesaysaa bilaa muusig baad ku heesaysaa bilaa mixer baad ku heesaysaa dadadu dicsoon mayso bal taa idinku intaashay ilaa ma arag maama afrika ayda dhashay maama afrika ayda dhashay ruuha meesha la imanayna mayo kuwaasan idinku haynaa kuwaasan codkooda macaanada idinku haynaa oo guryahooda iska fadhiya ugu celi ilaa ugu celi allow ta Soomaaliland dalweyan Soomaaliland dawladiyo calan loho dastuur iyo nidaam loo lagu kala dambeeyaa duqay guurti taliso baarlamaanku doodo duqay guurti taliso baarlamaanku doodo dimuquraadiyadi tallo dadkuna ay codeeyaan dadku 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 naay hadee.